عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. قمان عبدي سيرار سلطان سود وهذا ولا سيرار سلطان سود وهذا. السلام عليكم فاطمة محمد دختر. عليكم السلام ولا سود ولا عبد حاسل إلهان محمود. عليكم السلام هندة هذلية محمود. عليكم السلام سيرار سلطان. عليكم السلام إنجنير نعوم بنت أحمد. شمال داهر عليكم السلام منطق سيفا سومالي لان أيان دير آدم شينا كمدير سلمان موسى محمد عبدالله ليجي نوحرة عبد القادر محمد. عليكم السلام ولاد. إذا تكي سنة تكي سنة وليجي مكالا قهرو إلهان محمود إسماعيل أسموخ وفكار غاسي شرق ريو شينا كبديرة سودو ولاد إسماعيل أسموخ سلالة ميدا ولاد سودو محمد غني إتمر إلياس محمد السلام على الساحل محمد الساحل واي مسؤول سرد وو إسماعيل سلام سره إن هذا رف مجاهد وو سلامي وكان قاد ولا المهد عبد ولي منطق إسماعيل اسمه. عليكم السلام عم بلي عن قبوبي قبل كيل هايو سنك ما بقيسات شينا كما دير سودو ولالو اسماعيل سلام لامي دو ولالو شينا كما دير كما قرن بورمي سميرا شيدا سي شاركري ولال قفكار كما سي شاركري محمد عبد ولي سودو ولالو محمد نوعي ساح عوانك حق السر ولالو بي بي سي ميديا فقش ولا هذا في الصومالية هي طيارة أبوها الله تنسى نقال لتونا تيلا هيرا جميلة سلام سلام سودومية كمان اسمعي اسمعي سودومية عاوح انوها يا ولا لو ميديا فقش وحي نقيه لينو ولا هذا في الصومالية هي طيارة أبوها الله تنسى نصيب علي وبس سلام سلام سي شرك ريو ولا القف كار كوا سي شرك ريو أميرة شنكرون وندونا ولا سودو هذا مشاهد دابا سودو ولا أوكي عيدا ومضنوع يلا عيتمين سمي رشيدة جيبين أخرى ها واي براءة يا أحمد براءة سود هذا ولا قف يا رجال الشركة كيف كوشي سلام خمسة عبد كوشي إفراح أولسو مالي لاندر كيف سلام سود ولا كيف كوشي سلطان وعلمي آري عليكم السلام بور واي كي كوشين سودو الهان محمود عيدو مو نفسنا عيدو مو نفسنا جودها شير تسي اسماعيل اسموخ سمير الشيدة افراح اولسو مالي لاندر جاني سلامين سلامين حدا قيستان ولا المهد عبد ولي دا محمد طيو سودو كي كوشين فرحان بشير علي جنير ويا فرح اي وحشه عبد الرحيم علي سودو محمد ولي اسماعيل اسمه عبد الرحيم علي جامع عوا اوكي شمالي لان اوكي ابو شاكر داير سودو كيف شمالي لان كيف شمالي لان مكلا مكلا غورو وكان قاعد ولا ابو عبدي
واي مرقال لام بيك بيشتر كودها تبكي سانا تبكي سانا ولي جاي مكالا كورو مكالا مكالا كورو walkii garaadada guulahay u seexaye buuxad la ila garo kaku tiitte kaso kale islaamkiye seelayaan la gismarin suad alaykum salaam wala walkii garaadada guulahay u seexaye بوحض لإلى قرار وقوب تبيتك السوق لإسلام كوية سيلع ينقس مرين جيجين أحرى ولا آية كما كوكو جيجين أحرى ولا آية كما كوكو قودها تكيسانا تكيسانا ولي جاي مكلا قورو مكلا مكلا قورو جاي جنو حرا ولي آية كما قورو جاي جنو حرا ولي آية كما قورو قودها تكيسانا تكيسانا ولي جاي مكلا قورو مكلا مكلا قورو Jeti kariyo sama lagu buneyo balak leida balak gubne I karta kiyo rute dar rute di uti sahil kama thago gopti sahil jeti Jeti garaakiyo sama lagu guneyo balagu badleida Taladi kuna alkiyo tarashe darukyadiyo Gufti sahi kamatago One time jara Gayige no hora wale ayake mafulo Gayige no hora wale ayaka mafulu gudahan takisana takisana wali jay makala kuro makala makala kuro jayige no hora wale ayaka makulu jayige no hora wale ayaka makulu gudahan takisana takisana ولي جاي مكلا قورو مكلا مكلا قورو تكي سالة تكي سالة ولي جاي مكلا قورو مكلا مكلا قورو سالة تكي سالة ولي جاي مكلا قورو مكلا مكلا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته لمن بوحين كل سلام يا سلام كل يلا با ملك ستود شوكتان با أمد جمهورية دبركي سنة سومالي لان قرب شوك يقول قل شوك بوحين كل سلام يا كل يلا بسود وادا برمامش كي نعاو خدو دينا وحوي تلفون كي غان دين سون قريا وحن أرورينينا رأي أرورين بانو كا أرورينينا ورباهين تميدية فقش أو فرباسي نغو هايسا أو دح دحان مديك بحضي oo eh iyo qabiil iyo cunsurnimo ku shaqeynaysa oo dhamaantood ba radio muqdisho noqday waa marka media barnaamijka iyo wada hadalkii Soomaaliya runtii saameyn ugu yeeshay iyo diyaaradda maanta buu hoodla keentay dawladdu moogtahay maxaa saarnaa
sidee waxu socdaan de qodobadaas aynu ka doodayna marka waxaan ka horeysiin doonaa hadii ilaahay ilaahdo laba qodob oo muhiim ah marka hore halkan waxaan ka salaamayaa xidigaha geeska meel ay joogaan ba marlabaadkana dhalinyarta geesiyiinta ah ee difaaca qarankeena baraha bulshada geesiyaasha miidiyaha Soomaaliya dowlad ma leh dowladdeedu waa social media waxay nagala dagaalantaa waa social media waa been iyo propaganda iyo xaqiraad iyo xasidnimo ayay media la fadhiyaan marka talayn ugu dilay baa taasa deer dhalinyarteena maanta difaacaysa ee la qaad walaynaysa waxay mudan yihiin in mar walba loo mahad celiyo Ilyas Esburco ugu horeeyo Idris Tabshid اللهم صل على محمد حسن طيح ماح يوسف تمر اللهم صل على محمد مصطفى السقل عبد الرساق خير سره ياكله ارتا ها شلاع سومالي لان شلاع ويلك شلاع الله يرحمه سقنا دمان توت بوحن كل سلام يا سلام كلي الله بوحن لا يه كعاتي سنا laynagama afweyna laynagama dhaqaale badna maanta inagaaba uga awood badan Soomaali miidiyaha laynagaga bediyay haajisina dagaalka halka ka wada soo dhawaada laba qodob aan doonayaa walaal inaan ka horeysiyo barnaamijkeena caawa labada qodob waxa weeye qodobka walaalahay reer Soomaaliland khaasatan reer wadani waa tolkay aad iyo aad baan u jecelahay waa labadaydii gacmood laakiin fikir qaldan ayay iga aamineen anigu iyaga ma nabci cadaawadna nagama dhaxayso ul iyo diir baanu nahay waxaanu nahay dad walaala ah tan iyo waaga aakhiro waxaanu nahay heeb iyo hilbo quraanu nahay dad ilaahay isbaday oon sinaba ku kala tageyn baanu nahay oo qoys oo ilaahay isbado walaala ah laakiin mid bay martaqaana fikir qaldan bay iga aaminan xusbiga wadani anigu ma nabci iyagana ma nabci laakiin siyaasadoodii baan nacay siyaasadooda ayaan ahayn siyaasad wanaagsan oo ahti Soomaaliland ay u baahnayd siyaasadoodan dhaliilay siyaasadoodan nacay laakiin iyaga ma nabci haday sidaa u qaateen waan ka xaalsiinaya waxay yiraahdaan Muuse Biixi waa adiga ka hadlay iyo mataqaana Axmed Maxamed Maxamuud Siiraan iyo ina kaahin iyo ina mira ah Cabdiraxmaan Ciro maxaa ku daba dhigay horta Cabdiraxmaan Ciro iyo ragaasi rag la sima maaha allaba ma fadilin Cabdiraxmaan Ciro markii hargeysa horashiina ahayd ee la duqeynayay burca iyo barbare ee shacabkeena la googoynayay ee badna dulcad ay ku qubnaayeen iyagu dhalinyartii dhiidhiiday bay ahaayeen intay mataqaanaade ay adkaysan waayeen waxay hayeen iyo shaqada ay hayeen bay intay dhigeen duurka u galayna difaacay ee markii layna duqeynayna dagaalamayay baan halka Cabdiraxmaan Cirro uu ka fadhiyay ruushka ee uu safiirka ahaa Cabdiraxmaan Cirro taariikh dalkeena kuma leh igamanu mutaysan inaan amaano waayada waxaan ku amaano ma arko laakiin ragaasi allaba ma fadilin Muuse Biixi Cabdiraxmaan Ciro ina kaahin ragaasi ma fadilin sidaasaa dabeedna keentay inaan Cabdiraxmaan Ciro aan dee mataqaana aan ka fadilo ragga mujaahidiinta ah waana mujaahidiinta sanam Cabdiraxmaan Ciro tolkay waxaan ugu baaqayaa walaalayaalow Cabdiraxmaan Ciro kaliye siyaasiyadiin ma aha rakad rug cadaasan baad haysataan oo runtii qiimo leh waxa kamid ah waran cada kamid ah waxa kamid ah Dr. Kabosa kamid ah ina mira kamid ah war Cabdiraxmaan Ciro basal buu noqday siyaasadiisina way fashilantay Soomaaliyaanu ku milmay waxana waalay Ismaaciil Hurre Buuba iyo ina Mahdi Hurre iyo Mahdi Hurre Buuba nimankaasa waalay waanay fashilmeen waxaan leeyahay ku habsaamina rag kale haddii aad doonaysaan Soomaaliland ee xukuntaan cid idinkama xigtee Cabdiraxmaan Ciro idinkama gadmayo idinka arkaya Soomaaliland ba arkaya shacab iyo xukun meel walba waa la arko waa la maqlay siyaasadiisi idinkama gadmayo sanadkan iska raali ahaada Cabdiraxmaan Ciro wuu idin ceebeeyay xukuumadeenina wuu ceebeeyay waqtiyada dambe rag daa qiimo leh oo dalkiya dadka jecel oo muwaadiniin oo Soomaaliland ah de soo saara annaguna waanu dooran doonaa haddii Ilaahay idhaahdo iminkana xusbiyadiina kala dhinaca ka raaca xusbiga kulmiye iyo ucid labaduba waa xusbi qaran oo dalkiya dadka u danaynaya oo dalkeena jecel oo dadaalaya waa intaa intan ku aragti duwanahay aniga nacabi ma hayo Faisal Cali Waraabe
وأعد وي وحسب قرن وي دوا حسب اللي حتشعل دلكي سي دتكي سكله فيصل على ورابه ميا وحك شيغو فيصل على ورابه كسغال بقول افري سغاشكي ايا وحا او كتناسل قبائل كا وحا ليراهدو markii tolkeen ay diideen dawladnimadii inaynu Soomaaliland noqono ee ay Soomaaliya rabeen ee ay dhibaatoodu naga dhaxdhacday shaqaaqadu Faisal Cali Waraabe ninkii wuxuu yiri ahaa hadalkii taariikhda galay ee qiimaha lahaa ninkii yiri buu ahaa Faisal Cali Waraabe aniga tolkay Soomaaliland baa iga xigta hambada afweynana iskaba raacin maayo qalin baan ugu shaqeynayaa maalintaas uu Faisal Cali Waraabe xusbi ku dhawaaqay de Faisal iyo cirro laba la iskarab dhigi kara ma وانا نين قرن فيصل وانا دفاع قضية السوماليلان وانا شريتانك السوماليلان كوين يهي فيصل على ورابه وادا ركتين سوماليا يفقش تسيدو وبوفيو عبد الرحمن عرنا مالين كلية يو حس بغيسو يسوغو جوابه يلا ما عرق دي اللبادة سيبو اللبادة واسمي لكن دي عدالت ما هين انسكرب لغو نكا موادن كايا نكا دي فقش توبو ايا مركا وحان دين شيغي اولا ليال qabyaalada aynu ka korno dhibaato ay nahaysata dhibta ay nahaysata waxa weeye waxa aad dhaliilaysaa wasiir reerkoodii ba ayaa ku caroonaya gudub ku qaadaya madaxweynaha dhaliilaysaa beeshoodii ba ku jawaabisa xusbi qaran ba dhaliilaysaa beeshoodii ba ku jawaabisa wadani uun maaha waa dhaqan aynu iska leenahay oo aynu ka simanahay Soomaaliland ahaan waana dhaqan aan wanaagsanayn war xusbiga madaxweynaha wasiirka dhamaantoodba waa dad qaran ba soo doortay marka waxay ka dhaxayaan umada Soomaaliland in la dhaliilo in la amaano in la cambaareeyo in la saxo iyo in wax loo sheegaba xaq baynu u leenahay marka aynu ku korno qabyaalada joogtaynu difaacayno mar walba siyaasiga aynu ma taqaanaa inoo dhaxeeya hal iska daayo ashuurteenii buu ku shaqeeyaa inaan la xisaabtameyno xaq u leenahay inaynu dhalinleyno xaq u leenahay inaan wax ka sheegneyno xaq u leenahay mid kalena waan idin sheegaya Soomaaliland beel kuma dhisna beelna uma baabaaiso Soomaaliland waa qaran wey hadday beel u baabaaiso 49kiiba u baabilaad way ka weynaatay Soomaaliland hayna kala qaybinin haysu keen dirin xusbiyada hoos ugu soo noqon maxaynu gaarka u joognayn oo hayna haddaynu faqashtun ka hadalno dadka xun baa inagu dhexno leh haddaynaan iska qaban dema noolaalina Soomaaliland ma jiraysa xaq waxaan u leeyahay oo adigu xaq u leedahay inaad qarankaaga wixii dhibaateynaya ee wiiqaya jiritaankaaga ee amnigaaga khalkhal gelinaya inaad sheegto xaq baad u leedahay ana xaq baan u leeyahay waa intaan maanta ka hadlayaa inuu isku diidanahay aynu soo dhaweyno yeynaan qofkii qaldan difaacin qofkii qarankeena wax yeelaya meel lagu soo wada jeesto tolkayna waan ka xaalsiinayaa inanta kaltuun la idhaah aad iyo aad baan u xaalsiinayaa wixii aan Cabdiraxmaan Cirro ku sheegayay walaalayaa Cabdiraxmaan Cirro waxa ku sheegayay suldaankiisii baa cadeeyay inaanu Cabdiraxmaan Cirro aanu ahayn dad diig iyo dhaqan iyo dheecaan aynu wadaagno iyo siyaasad ee uu naga duwan yahay bal in yar ila yar dhageystay in korraaliya ka xisbiga kormiye ka madaxweyne
سؤال شاي ذيك أسرداك هو كجواب إياه أنت عنك هلا يا وا أنت قبيلة دينو سكدينو موسى هدي وقلتين يهاي عرة هدي وقلتين يهاي إنا إنه ما لو جسوا وده شيء سنو بحي قرن كنا على كيني قطب كهل كانوا قبحه قطب كلهم هيني هل كان واحد كتع سيدينا يا ولا عليا إنا كي راية ترنتل قديلي رنتي آدي آدبان وقدم قضي آدي آدبان وقمر قودي وان كحوم هاي شعب كيني ما أنت ودي عيني عين له مقدنا عدنا وما مقنا قربها إيا مال والبوي كدي عيني dadkii yaman lagu duqeyay suudaan ku socday meedkoodi wali talaagadu ku jira wali talaagadu ku jira dadkii la dhaawacay dhaqtarka ku jireena cid ka daba tagtay ma jirto cid ka daba tagtay ma jirto dadkeenu waa dayacay eelo muqna cidno muqna meel walba waa lagu dilaya waxaynu ka dagaalaneyno afweyno ku ridneyno waxay ahayd inaynu shacabkeena dhiigooda badbaadino inaynu hantidooda badbaadino maantana gacan inoogu ma jiraan rag iyo dumarba xabsiyada ay ku jiraan baday ku dhamaadeen meel walba ku dhibaatoonayaan hooyada iyo ilmaha yar ee la dilay waan ka tacsiideynaa aad iyo aadna waan ugu xumahay haddaba su'aasha ay isweydiineyna meeday wasaaraddi arrimaha dibadda gabigeed ba shaqeedi waxay ku soo koobnaatay dalxiis iyo ictiraaf ay raadinayso war ictiraaf maxaad ka raadinaysaa ictiraaf ilaahay baa ku hayaa nimaan ku rabin maxaad ka daba cararaysaa miyaanay wasaaradda arrimaha dibadda mas'uul ka ahayn dadkan la leenaya taraftarka loo leenaya bada lagu leenaya ee meel walba saxabsiyada ku jiray kaamamka caydha ku dhamaaday mustaqbalkii ka xumaaday wasaaradahi dhamaantood horta wasaaradda aad iyo aad baa uga gaabsa xukuumadeenina waxaad moodaa shacabkeeni mas'uuliyaddii ka saarnaydba inay meel iska saartay ka tahriibka ku dhimanaya maanta wasaaradaha dalka oo dhani shaqadoodii ma qabtaa ilaahay baan kugu dhaarshiyay dhibaatada ina haysata maxaynu cadow iska egnaa inaga gudaheennibaaba u baahan daynaynu isa saxne wasaaradaha dhammaantood shaqadoodii ma qabtaan waa jaantaa rogan ma leh nidaam iyo brotocol iyo anshixii wasaaradeed ma leh ceel yar baa laga qodayaa 96 kuba waa iska daba tegayaan markaasuu mid walba maanta mikrofoon ka haysanaya waxa weeye sidan iyo sidan ilaahay baa kugu dhaashay wasiir walba haddii aanu shaqadiisa ku toosin oon jaantaa rogan iyo waxaan maantayna haysta aan laga qaban qarankani hagaagi maayo lama arag wasiir walba markaa wasiirka loo magacaabo halkii uu shaqadii qaranka ka qaban lahaa wuxuu ku dadaalayaa sidii uu shacabka iskaga dhaadhicin lahaa iyo isku bari lahaa si uu madaxweyne u soo noqdo oo shaqadii qaranku meeda wasiir keliya oo wasaaraddiisa aad ugu tagaysaa ma jiro buu hoodlay wada joogaan iminka wixiiba wasiirka caafimaadka iyo wasiirka arrimaha gudaha wasiirka arrimaha gudaha ayaa loo xil saaray amniga wixii intaa ka badanna xukuumaddu kala tashanayaayo tala qaran baa laga yeelanaya wasiirka caafimaadka loo xil saaray wasiirkii guddida abaaraha maxaa keenay in wasiiradii meel walba ay sidii adhiga isku dabagalaan ayaan daradayna haystay ka mid tahay wasaaraduhu wasiir walba wuxuu qaataa $3,000 waad aragteen dadkii cashuurta bixinayay adeegii bulshada lama siiyo oo makhraataad ka tihiin caafimaad ma haystaan waxbarasho ma haystaan ma haystaan wadooyin guryo ma haystaan leydh ma haystaan abaaro iyo sixir barar iyo tahriibba ayaa sii halakeeyey oo uga daray xukuumaddiima waxay noqotay inay dalxiis ku jirto oo kolba meesha yaray wax ku dhaceen u sidii shinida ku ururaan dhibteena haysataana waa shacabkii haddii aad wax ka sheegtana qabiilkoodii baa ku jawaabaya shacabkiina maba aaminsanaba inay yihiin loo shaqeeyay iyagu mas-uul ka ah raggan nin haddaad bakhaar u dhiibato oo bakhaarkaaga uu ku hagaajin waayo dee la xisaabtanoo iska eri intaasaa shacabkii ka maqan waa qaraabahiil ree hebel bay ayay ku wada difaacayaan dadka dhammaadayna waa iyaga dadkeenii miyiga ee markii SNM dagaalamaysa SNM ma dagaalanteen haddaynaan dadka miyiga ay aanay joogin dadka miyigu aanay noo jirin dadkeenii miyiga aynu ku baxsannay markii aynu halgamaynay ma waynu ilownay 25 sano daaqda laga saaray xukuumadda Soomaaliland ma leh account safety ma leh dal aan account safety lahayna ma jiro
waxa iman kara abaara iman kara masiibo qaran ba iman karta qaran dagaal ba la gali kara qaran waliba wuxuu leeyahay account safety amba meel maxaa ku dhahay sanduuq u gaar ah oo lagaga hortago markay xaalad timaado amba dagaal imaado amba abaar timaado amba masiibo qaran timaado mala qarankeen dibteena haysatay kamid tahay mar alla marka dhibaato timaado umba laga doodaya abaarihii waa adiga arkay dad ba haraad u dhimanaya wax badan baa inaga qaldan aynu qabiilkii iska deynaynu la xisaabtan ragga aynu doorano aynu kula xisaabtan macashuurteenu bixino haddaynaan adeegii ka helayn oo ayna abaara wax inooga qabanayn oo dhallinyarteenna badda ku dhammaatay aanay waxba inooga tarayn cashuurteenna aynu iska haysanno taasaa muhiima walaalaya dad iyo xoolaba waynu dhammaanay arrinta abaaraha arrinta abaaruhu laguma canaanan karo way dadaaleen laakiin account safety-gii baa ka maqan miisaaniyaddeenu 400 milyan bay maraysaa askarigeenu $70 buu ka qaataa sixir bararkii 900 kun buu marayaa adeeg bulsho shacabkii cashuurta laga qaaday laguma celiyo makhraataad ka tihiin meel ay marteen lama yaqaano haddii lala xisaabtami lahaana ree hebel baa difaacaya mashaakilkayna haysatay ka mid tahay haddaba iyadoo ay sidaasi jirtay maamul xumo jirtaa wasiiradii sidaa isku dabayacayaan shacabkii waxa looga baahayay waajibaadkooga qaran inay gutaan inay la xisaabtamaan madaxdooda inay mataqaanaa ku dhiiri geliyaan wixii ay xaq u leeyihiin abaaraha laguma canaanan karo xukuumadda xukuumaddu waa dadaashay runtii horumar badanna waa qabatay xagga negatifun lagama eego abaaraha ilaahay baa inoo keenay qaladka inagaa leh itixaamba waa laynagu itixaamayaa arsaaqdeennii iyo islaannimadeennii iyo jiritaankeennii baa intaynu tuurnay ayaynu gaalo arsaaqadeennii ku xidhnay kufri gaala oo wax alle wuxuu yahay aanu jirin ayaa adigoo muslim ah oo sharaf iyo cisi iyo karaamo iyo khayraad ilaahay ku siiyo oo sunniya ayaa inta dalkaagii nacday oo diintaadii nacday oo dhaqankaagii nacday oo dunyadaadii nacday ayaa waxa aad noloshaadii iyo arsaaqdaadiiba ku xidhay addoon weliba kufriya ilaahayna waad caasiday arsaaqdiisiina waad saluugtay waad ka aamin baxday ilaahay subxaana wa tacaala maanta dhallinyarti soomaali meel walay joogtaba qurbaha ayay ku silcayaan waddamadoodii inta ka yaceen ayay kiniisadaha ka xaadirayaan waana muslim waxay kiniisadaha uga xaadirayaana waa lacag iyo sharci yar bay kiniisadii ugu xaadirayaan abaaraha dhibaatada keentay waa taa war ilaahay aanu soo noqonno aynu ku mahad noqdo nimcada allayna siiyey gaalkana waxba inooma soo wadee dhulna dhul nagi oo barwaaqo ah oo buuxa ayaa allayna siiyey ilaahay markaad caasideed noloshaadii qaad aad ku xidhay ma taqaanaa gaal ilaahay wuxuu ku yidhi qasnadaydii waan xidhanayaa ayaa kugu filnaadaan buu kuyidhi ilaahay subxaana wa tacaala roobkii waa cashaday arsaaqdiisii waa xidhay adaana lagugu itixaamaya ilaahay aynu usoo noqonno oo dembigan aynu ku jirnaa iska dayno qodob kalena waa ku darsanaya qodobkan ku darsanayaa waxa weeye qaabka maanta soomaalida kale dee waa ka allaba halaagay ee colaadaha iyo dhibaatada ku saliday markii dee xadka ka baxeen somaliland way dhadhowdahay culimadeedii baa gaal ka haya 24 saacadood iyadoon wasaaradda diinta iyo awqaaftu aanay awood lahayn oo wasaaradahoo dhaniba aanay awood lahayn haddana culimadeenna ayaa runtii culimo culmiga ku wanaagsan oo runtii aada inoogu dadaalay ilaa waqtigii dee aynu burburnay mataqaanaa dalkeennu baaba'ay culimadeenna gaar inaga haysay oo culimadeenna dad aada u wanaagsanah ilaahay ha ka jisaa isiiyee laakiin qaybtii xukuumadda ka dhimanoo wada shaqayn xoogaa ka shaqayn oo hay-addii xumaan reebista iyo wanaag faristaan meesha jirinba markaa taasi waxay keenaysaa in culimadii ay awooddoodii ay ku soo kaabnaato inay dee masaajidadii ka hadlaan arrintii ficilka u baahnaydna laga gaabiyo culimmadu way dadaalayaan ilaahay ka jisaa'i siiyo culimmo wanaagsan oo cilmi iyo aqoon baliba allayna siiyey laakiin waxa ka batay awooddoodii baa yaraatay ficilkii wixii lagu qaban lahaabaa meesha ka baxay wasaaraddii diinta iyo awqaafta khadkii ka baxdayba wasaaraddii diinta iyo awqaaftu waxay noqotay wasaaraddii diinta iyo awqaaftu guddidii abaaraha wasaaraddii diinta iyo awqaaftu guddiday abaarahay noqotay dhibaatadayna haysatay ka mid tahay wasaarad shaqadeedii ay saaba ma jirto ma abaaray ka shaqaynaysaa mise waa diinta iyo awqaaftu iyo dhaqankii iyo diinteeni suubanaabay ka shaqaynaysaa dhibaatadayna haysatay ka mid tahay
way mashquul santahay ba gudida xamaaray ku mashquul waxyaabaha qaladka in haystay kamid tahay marka laba qodob baan ku soo gabagabeynayaa barnaamijkeena inuu toos u gali doona labada qodob ee ku soo gabagabeynayaa waxa weeye culimada wasaaradda tinta iyo qafta iyo xukuumadu hay iskaajato qaabkan aynu wax ku dhigana ee manhajka hal la bedelo iskuulada hal lagu dhigo tarbiyatul islaamiya ee ardayda hal la baro iyagoo yar yar tarbiyatul islaamiya mar horena waan ka hadlay barnaamijyo horena waan kaga hadlay tarbiyatul islaamiya waa in haddaynu dad muslimiino sunniyanahay diinteenu ay bays noo noqotaa oo aynu ku faanaa aynu ku dhaqanaa aynu ku xisaabtana qof kaliyo tarbiyatul islaamiya garanaya ma jiro حقي والدكيسة حقي نفتيسة حقي إلهي حقي دلكيسة حقي مجتمع ولنولا حقي صاحبتي حقي أوريديسة حقي أوبتكيسة قف كل يوم قرانا يا مجرتو مركا محينو كواناك سنانينا محينو إلهي كو عابدونا سبحانه وتعالى قضب كمهيمك وحوهي إنا إنو سيدك دقا وسارد دينتي أوقاف دي وسارد وحبرشاد يا علماء انتسكا كاشدان iskuulada lagu dhigo tarbiyatul islaamiya dugsiga hoose ilaa dugsiga dhexe galaaska koobaad ilaa galaaska lixaad lagu dhigo tarbiyatul islaamiya dhaqankeeni afki Soomaaliga ee ilmahaani waxa uu leeyahay dal diin dhaqan af suugaan gabay waxa uu ilmahaani leeyahay loo dhigo ardaygiyo diin ahaan iyo dhaqan ahaan iyo mataqaana dadnimo ahaan iyo dal ahaan iyo taariikhda dalka loo soo maray garanaya oo dhisan oo qadiyadiisu ku weynta wadaniyadiisu ku weynta diintiisu ku weyn iyo dhaqankiisu ku weyn iyo tarbiyad loo dhaqale dabeedna manhajkii kale loo bilaabo waa qodobka ugu muhiimsan weey hablihii qodobka kale muhiimki waxa weey hablihii innamadiina hal kala saaro oo dhibaatadu halkay nooga timida dhaqan xumadan iyo mataqaana waxaan ahay nagu halaagaya abaaraha keenaya iyo ragin dumarkan mar walba isku dhex jira dhibta keenaysa waxa weeye haddaan ummadu waxbarashadeeda aanay wanaajin waxay ku wanaagsanaataa waa cilmiga haddaanay cilmigeeda toosin oo waxbarashadeeda toosin dee hagaagi maayaane ummad waxay noqonayaan bilaa dhaqana oo dhaqan ay leedahay iyo caalamka waxay ka tahay aan la garanayn qodobka muhiimka ee labaad waxa weeye in hablihii iyo innamadii la kala saaro hablihii iyo innamadii in la kala saaro hablihiina gaar wax loogu dhigo innamadiina gaar oo inankan iyo inantan waxa ka dhaxeeya in loo sheego inuu qof muslimiin yahay inantan qof muslimnimada tahay oo haddii uu jirkeega taabto xaaraan maqdaca tahay ilaahayna aanu raalli ka ahayn waxa kaliya ee ka dhaxeeya inuu yahay guur xalaala iyada walaaltinimada ay wada dhasheen laakiin inta kale aan gurina la isku xareyn karin isa salaami karin meel aan ku kulmi karin hablaha iyo innamada hal kala saaro dhaqanka diintana aynu ku dhaqanno maanta dhaqan aynu haysano iyo diin aynu haysano iyo qaab aynu dhaqmayno lama yaqaano Soomaaligi iyo dhaqanki iyo dalkii aynu lahayn wax khadkaba ka saarayba manhajiye kale meel kale laga soo maanguuriyay hawaaru iyo ayna fayn maxay ku anfacaysaa udnun ibriq maxay ku anfacaysaa juqraafiya taariikh maxay ku anfacaysaa waa in lagu beeskareeyaa wixii adiga ku anfacaya diin ahaan iyo dhaqan ahaan een culimaduna ka gaashaanato xukuumaduna ka gaashaamato dabeedna waxa dhismi doona mujtamaac nadiifa oo dhaqan iyo diin leh oo dalkooda aaminsan oo dadkooga aaminsan oo wax soo saar leh oo qiimo leh ayaa dhismi doona haddii dalkuna aanu waxbarashada iyo cilmiga ka dhismin weligi horumari maayo inanku markuu sidaa u soo dhashaba suuqaas uu gelaya barina isagoo Ilaahay iyo Nabiga caayaad arkaysa hooyadii caayay oo dalkiisii caayay oo dadkiisii caayay dee maxaa lagu la yaabaya tarbiyad bal lama siinba dhaqan wanaagsan lama barin marka qodobka aad iyo aad baan idinka mahadcelinayaa ku gubaabiya markaynu Ilaahay caabudno aynu dhaqan fiican la nimaadno ee aynu tarbiyatul islaamiya barano aynu waxaynu nahay kibirka iska deyno Ilaahay ku mahadnaqno nimcada Ilaahayna sii ogaano Ilaahay wuu noo naxariisanayaa nimcadiisu noo shubaya roobku wuu daaya Ilaahay idankiisa roobku wuu daaya barwaaqaynu galayna insha Allah bismillaahi kariim laakiin waa inaynu dhaqankeenii iyo mahadnaqii Ilaahay iyo nimcada ay leenisiye aynu ogaano aynu la nibaadna hadaanad Allah u mahadcelin de Ilaahay subxaanahu wa ta'aala uu ka cashinay hadaad gaalaar saaqdaadii ku xidhin Allah waa ka cashinay
أدونك أيها اللوم هاد عليا قفك وحو ونقسم كسية عسل الله إلهينا سبحانه وتعالى رب السماوات والأرض عالم الغيب كأه ملكك آخرية الدنيا بيسكالي ما أنتو المهي أبتكين نبال لحظة يا قربها أبتكين نبال اللينا يا معنى الدرور لمن يا بدبي كل ما هذين ما حينو كهالينا مركا وحينو كهالينا با هدبول على يال برمامش كين نبينو ستو سيوكدو قلينا قضب كاسي هردعبوها رقم كيغا لمبر كيغا ندين سو قريا وحنو سيدبا وقدو دي دونا ميديا فاقش فرباس انو غهيسا وحال كالي نو سو قلي اسدحقال كي بلشدونا دباتو انو كيناي سو مالي لا نيجتف مويان وحكا لكا ما قد بيا ميقام كينا ايا شرف دينا ايا شريطان كينا ايا مدح بناني دينا نمر والبا مال بيكا قدعا نحن نمدي ويكا بحان anshixii iyo protokolkii saxaafadu lahayd way ka baxeen oo maalin walba media la naga caayaya isirkeena la caayaya dawladdeena la caayaya madaxdeena la caayaya marka lambarkaygan idin sheegaya halka ku qorta isoo garaaca ray ururin baanu sameeyayna waxaynu ka yeelayno lambarkayga hadaan idin bilaabo si fiican may maqlaysan qofkii arkaba si share gareeyo barnaamijku aad buu qiimo badan yahay waxaanu daacwad ku soo oogeynaa shacab ahaan hadii xukuumadii ay ixtiraamayso warbaahintu dalalkay ka soo jeedaan imika BBC da iyo VOA du waa Mareykan iyo Ingiriisi Soomaali la wax ixtiraamaysa Mareykan iyo Ingiriisi laakiin ragga ka hawlgala waa qabaail koonfur ka soo jeeda waxaanay habeen iyo maalin u taageen inay qarankeena wiiqaan ummadeen kala qaybiyaan isku diraan ma taqaana burush xaar leena marmariyaan qaranimadeen iyo jiritaankeen iyo horumarkeena ayay dhaawacayaan qodobkaas aynu ka doodeynaa wada hadalka Soomaaliya iyo khaatumo waa taamada ka arkaysa Soomaaliland iyadoo waxba laga weydiin ba diyaarad soo fariisanaya khaatumo ma hubay sidaan maxay wadaan hadaba sifi aan lambarkayga u qorta soo garaaca waynu ka doodeynaa waxa weeye 05 059 413 0865 may aan furaha idin raaciyo waxa weeye 00966 0 aan ku celiyo 00966 594130 0865 hadii aad faateen halka ku soo qora ray ururin caama weeye waanu daacwad ku soo oogeyno warbaahinta faqash hadii aad fahantiin halka ku soo qoro walaalayaal 00966 0096695 4130 865 halka ku soo qora ha mahdi daahir 00966 5914 okay waka 00966 5914 0 ID 0865 okay si wacan isoo garaac hadaba arintan arin yar ma aha ray ururin baanu sameeyaynaa daacwad baa lagu soo oogayaa waxaanu soo ururin doonaa qaladaadkii ay naga galeen ayaynu soo ururin doonaa ha walaalo shacabka maadaama xukuumadii ka gaabisay oo ka seexatay maxaynu ka yeelnaa warbaahintan dagaalka inagu la jirta imika Cabdirsaaq Atooshni la yiraa mashruuc uu soo qaatay mashruucaasoo la yiraahdo midnimada Soomaaliya midnimada qaran ee Soomaaliyeed waxa uu rabaa inuu ray ururin ka sameeyo Soomaaliland bil kasta Soomaaliland uu taga Hargeysa ilaa Boorame dadka yar ee negative-ka ah ee Soomaaliya u ololeeya wuxuu rabaa inuu dadka dhex abuuro Soomaaliland qadiyada Soomaaliya u ololeeya hadaba okay okay haye okay arintan arin yar ma aha shacabku waa inuu ku baraaruga wixii cadawgiisa ah BBC da VOA da Universal Kelsan dhammaantood waxay noqdeen qabaail bay noqdeen unsuriyiina oon dhexdhexaad ahayn oo koonfurta Soomaaliya dhammaantood baa lama kala garanayo TV-ga qaranka iyo radio Muqdisho iyo iyaga lama kala saari karo dhexdhexaadnimadu waa yahay okay
Okay, 0-0-9-6-6-5-9-4-1-3-0-8-6-5 way walaalo. And waxay noqdeen walaal BBC-da iyo VOA-da iyo BBC-da iyo VOA-da ay noogu daran barnaamij kasto ay soo galaan waxa ay kaga hadlaan arrimaha Soomaaliland maanta maantadan Cabdinuur Maxamed Sheekh Saxaaq ninka la yiraahdo waa ninkii noogu daran weeyay waxa uu ka hadlayay nin samafala ah oo buu hoodle ilaa meel walba ma taqaana dadka wax gaarsiiya oo samafala ah xitaa waxa siyaasadeynayaan ma taqaana caawimadii dadka masaakiinta ninka Cabdinuur Maxamed Sheekh Saxaaq la yiraahdo wuxuu yiri dalka Soomaaliya oo abaar badan aan ka dhacday goboladeeda oo ma taqaana ay dadka bilaabeen inay umada samafal gaarsiiyaan gobolka Buurhoole dabeedna ninkaas wuxuu sheegay in umada Soomaaliyeed ay mid yihiin dalka Soomaaliya la yiraahdo uu mid yahay dhaqankii Soomaalinimadii lahaana aanay isbedelin xitaa caawimadii ayay siiyay iyadoo dadkii abaaro iyo dhibaato iyo ma taqaana dhib badan haysto ayaa walaalayaal waxa ay siyaasadeynayaan wax kasta siyaasad dhammaan miidiyaha saxufigu waa inuu ka dheeraadaa eex siyaasad qabyaalad cunsurnimo ma taqaanaa waxaasoo dhan waa inuu ka dheeraadaa wararkiisu waa inay ahaadaan warar saxa oo ma taqaanaa aan dhinacnaba u janjeerin oo la hubo maanta waxaad arkaysaan dhammaantood ba inay siyaasadeeyeen warbaahintii fankii bay siyaasadeeyeen warbaahintii bay siyaasadeeyeen waxa ay siyaasadeeyeen ma taqaanaa ardaydii bay siyaasadeeyeen arri kale oo dhibay ayaa jira wadahadalkii Soomaaliya waxaynu ka dheefnay wadahadalkii Soomaaliya saameyn xoogan baynu ugu yeelatay markii lala wada hadlay Soomaaliya dhowr qodob baa lagu heshiiyey dhowrka qodob ee lagu heshiiyey wuxuu ahaa kow isdhexgalka bulshada iyo isdhexgalka fanka iyo suugaanta labada qodobba wixii kale may fulin labada qodob oo kaliya ka fulay labada qodobna waxa ay faa'iido iyo ahmiyad u noqdeen faqashtii Soomaaliya ayay ahmiyad u noqdeen waxay uga faa'iideysteen isdhexgalkii bulshada in ay Soomaaliland ay ku baabiyaan qadiyadeedii waxay uga faa'iideysteen shacabkeeni duruufihii dalka ka jiray okay duruufihii dalka ka jiray ayay uga faa'iideysteen tahriibkii maxaa ku dhacay abaarihii laamsa shaqo la'aantii xaqi dhalinyarta waxyaabahaas hadda iyagoo midhicirkoodii go'go'ay oo meydkoodii rag iyo dumar waxay yihiin la kala garan waayay ayaa haddana waxay u taagan yihiin sida innaga inoo kala qayb qaybin lahaayeen isku keendiri lahaayeen dhalinyartii waxay uga faa'iideysteen shaqo la'aantii bay uga faa'iideysteen iyo duruufihii dalka ka jirtay tahriibkii bay uga faa'iideysteen oo qurbaha kale dhalinyartu markay xabsiyada ku jirto amba ma taqaanaa tahriib ay badda ku haligantaa amba safaarada Soomaaliya ayaa markaaba samafal u fidiyo oo uga faa'iideysta waxay uga faa'iideysteen baasaboorkii oo isdhexgalkii bulshada dadkeenu si xawliya ayaa waqtiyadan badan u qaatay waata ay rabaan inay markaa inagu baabiyaan qadiyadda Soomaaliya lagu baabiyo waxay uga faa'iideysteen duruufihii dhaqaale duruufihii shaqo la'aaneed duruufihii ma taqaana tahriibkii abaarihii arrimahaas oo dhan markaa wuxuu qarankeenu ku noqday khatar buu ku noqday haddaba dee iyagu iskama wadaan maxay soo adeegsadeen dad baa la soo abaabulay markaa bulshada in afka Soomaaliga ku hadasha caanka ah dadka ay soo adeegsadeen khatar Soomaaliland markan ilaahdo waxay yihiin dadka ugu magac weyn ee codkooda la dhageysto ee ma taqaana si yaro daqiiqada wax ku bedeli kara bulshadana saameyn ku leh Cabdimaalik Muuse Cooldoon oo kale nin samafala abuu ahaa oo bulshada iyo baraha bulshada iyo miidiyahana caan ku ah ilaa xad caan ku ah ma taqaana friendskiisa waxa lagu qiyaasay ilaa 300,000 halka kelmadee u raahdo Soomaaliland oo dhan iyo inta afka Soomaaliga ku hadasho saameyn buu ku lahaa waxay uga faa'iideysteen way siyaasadeeyeen ninka saxufigii ma haynu siyaasad galo arintii samafalkii uu ka baxay way u yeereen Soomaaliyu ololeeyay
wuxuu ololeynayay farmaajo wuxuu ololeynayay dawladoodi wuu ka baxay ahmiyadii saxaafadda uu ka baxay dabeedna dadkii markay arkaan ninkii cabdimaalik muuse culdoon oo uu ololeynayo farmaajo oo ka shaqaynaya midnimo soomaaliyeed shacabkii somalilandna maxaa ay is-odhanayaan war dadkan waa dad walaalihiin oo dhibaataba ma jirtay mar haddii dee sheekadu sidaa u socoto wacyigelin buu waday waxaa ka mid ah haddaan si guud u soo koobo arrimaha ay uga faa'iidaysteen in qadiyaddeen iyo jiritaankeena lagu baabiyo waxaa ka mid ahaa kow fanaaniinta abwaaniinta suxufiyiinta macalimiinta qoraa salaadiin siyaasiyiin iyo ardayda jaamacadaha waa intii ugu muhiimsanayd ee mataqaanaa qadiyaddeenna lagu baabiin karayay iyo weliba social media runtii anigu markan soo galay arrimaha isoo geliyey waxay ahayd walaalayaal in mataqaanaa aan ku baraarujiyo shacabkayga dadkan inagu milmay dagaalka inagula jira doonaya inay qarankeena baabiiyaan inay kala qaybiyaan ardaydii jaamacaduhu waa laysku xidhay fanaaniintii waa laysku xidhay suxufiyiintii waa laysku xidhay salaadiintii waa laysku xidhay culimmadii waa laysku xidhay oday dhaqameedyadii waa laysku xidhay waxaynu gallayba dee gacantoodii baynu si toosa u galnay marka arrimahaas oo dhan laysdhex galana waxaad ku kala duwantihiin ma jiro baasaboorkoodiina aad qaadanayso arrintaasi arrin khataray nagu noqotay waxaana bays u noqday oo qaladkaa iska leh wadahadalkii aanu la galnay soomaaliya dowladda xukuumadda axmed maxamed maxamuud siiraanyo hogaaminayo wadahadal bay nagu furtay wadahadal markay nagu furtayna hallow maxamed cali walaal haddii aad iimadayga soo garaacdo lifegan ku jiro ayaa ka baxaya oo waxaan ii furnayn khadka internetka furaa lagu galaa furaa haddaan furina shabakadaa tegaysaa bliis lambarka telefoonka iga soo garaaca telefoonka iga soo garaaca barnaamijku aad buu u qiimo badan yahay waxaa la rabaa shacabkeennu maxay sideenu iskaga qaban karnaa warbaahintan laynoo soo kaashaday ee la rabay in qarankeena lagu dumiyo waa khatar aan la dhayalsan karin sidee baynu meel uga soo wada jeedsanaa dadka inta badan ku xidhan ee reer somalilani waxay ka mid tahay dad ku xidhan radio muqdisho iyo tv-ga qaranka muqdisho ayay ka mid tahay abti soo dhowow khadar maxamed cali waa aad iyo aad baan ku salaamayaa waxaad arkaysaa doodaha imika ay bbc-du qabtaan oo kale iyo hargeysa oo kalea laga soo casuumaa qofkaasi wuxuu ka qayb galay qof radio muqdisho ka qayb galay waxaa lagu bahdilayaa qodobka lagu bahdilayaa waxa weeye si guud waxay u sheegaan waxay dooda u qabanayeen inay soomaaliya tahay magacii soomaaliyeed bay siyaasadeeyeen sinjiyadii bay siyaasadeeyeen ummadda soomaaliyeed dadku markay si guud ummadda soomaaliyeed uga hadlaana ma yidhaahdaan ummadda soomaaliyeede soomaaliya maxaynu ka yeelaynaa bay idhaahdaan marka adigoo somalilandara oo hargeysa ka soo hadlaya amba boorama ka soo hadlaya amba laascaanaad ka soo hadlaya amba gabile ka soo hadlaya markaad la soo xidhiidho sidaa lagu siyaasadeeyo waxaad ka mid tahay qof qadiyadiisii runtii meel kaga dhacay qarankiisii khiyaamay la xidhiidhay radio muqdisho qof la xidhiidhay radio muqdisho ayaad ka mid tahay walaalayaal marka shacbi ahaan waxaa loo baahan yahay inaynu meel uga soo wada jeedsanno oo aynu iska ilaalino warbaahintan rabta in ay qarankeena dumiso eexda cunsurinimada mataqaanaa faragelinta qaawan inagu haysa waxaa laga waraystaa mar walba arrimaha somalilan garow waa laga waraystaa iyo maamulka muqdisho taagta daran leh ee tiisiba gabayba inagoo dowlada oo goolayaal qaran leh oo ciidan leh oo xukuumad leh oo shacbi leh ayaa waxaa laga waraysanayaa nin yaroo muqdisho jooga amba nairobi amba garowe oo ciidankiisiiba isku keeni karila oo mushahar siin karila oo gaajoonaya oo tala iyo toofiiq ku heshiinla oo mataqaana ayaa laga waraysanayaa bahdilaadda waa dhibaatada kale ee jirtaa waxay tahay walaalayaal haddii aad doodooda ka qayb gasho doodu waa dood adiga lagugu bahdilayo waa dood lagaaga badan yahay oo aan dhexdhexaad ahayn
أفر نين أو غروة يكسماية يمقدشة ينيروبي تشوغة أو ري سوماليا أو وليبا هل قبيلة لبا قبيلة ري دميري تشوغ يقال ير يرا أيا لغسو عسومية أدغو شخصية وليبا حمسة شافي ميوالا لو فيور لنبر ملي واقعما هاي هدايدان تلفون لنبر كسوقر كرين وعادي كومنتية دي نسوقرا برمامش كلا نسامين دونا إدريس تبشت هدي لهاي راهدو ayaan u sheegay waxaan ku leeyahay barnaamijka soo diyaari si toos ah dadku kula soo xiriiraan rayga dadkeena ururineyna waxa ay ka aaminsan yihiin qofka caytamaya blog baan saaraya caydu ma fiicna waafaqash diweeyeen dadkan maanta aad walaal ka dhiganayso ee warbaahintoodii dhageysanayso ee aad isku faruurtay waa ragii faqash tu dhaleen weeyey ee aad ka adkaatay cadowgaagi aad ka adkaatay ee magacooda ifka kama saxday ee shalay ku baabiyay ayaad aamintay nin cadowgiisa aaminina lama arag dabkii mar qura ku guba digniin baa laga qabaa haduu mar kale kugu daro adiga iyo duqnimada dabkii mar qura ku guba digniin baa laga qabaa hadii mar qura lagu daro mar kale kugu daro adiga iyo duqnimada isdhexgalkii bulshada maxay kaga faa'iideysteen hadaba waan saaray walaal mahdi timir waan saaray soo dhawow mahdi timir aad iyo aad baan ku salaamaya isdhexgalkii bulshada maxay kaga faa'iideysteen اللهم صل على محمد waa ka xumahay dadku whatsappka iyo wax iga soo qoraayaan iimada iimana furna oo internetka aan furnayn hadii aan ma taqaana aan furo live-ka ayaa tagaya waxa lagu gala furaa lagu furaa ay ku qoran tahay allahu salla ala muhammad waad garanaysaan baa umalaynaya super vpn baa lagu soo galaa oo call call dhan furaya super vpn ka hadaan furo shabakada tagaysa live kuna khadku ka baxaya marka waan ka xumahay walaal ima furna call ka internetku aad iyo aad baan ugu xumahay walaalayaal arintan arin la dheelsan kara maaha maalin hore diyaarad baa buuhood la tagtay waxay sidee lama aqoonin maantana diyaarad baa ka degtay ma xukuumaddu ma la hadleen ma ka war haysaa ma la xidhiidheen niman xildhibaan sheeganayo le buuhood la nalaga soo doortay baa diyaaradda waday waxa laynooga faa'iideysanayaa waxa weeye waa isdhexgalkii bulshada shacabkii baa ayaa lacag la siinayaa dhalinyartii baa lacag la siinayaa warbaahintii baa xaggii warbaahinta laynaga soo marayaa dabeetana mar haddii xagga shacabka lagaa maro warbaahintii lagaa maro fankii lagaa maro maxaa kuu hadhayba ma dadkun baad xidhxidhi doontaa intaad baraarugta sidii afweyne afweyne muxuu ku burburay muxuu ku burburay wuxuu ku burburay bulshadii xaggii bulshada ayaa ku timid dabeedna awood buu isyidhi ku muquuni dadkiibuu wada xidhxidhay fanaaniintiibuu xidhxidhay suxufiyiintiibuu wada xidhxidhay xukuumaduna haddii awood isticmaasho wax shaqaynaya ma jiro wardaadku intaanu kusoo gelin baa layska moosaa totale adigoon cidnaba xidhxidhin fanaan xidhin suxufi xidhin wadahadalka soomaaliya isdhexgalka bulshada jooji wadahadalka soomaaliya waa yahay su-aal baan ku weydiinayaa bal halkaa igu soo qoraa wadahadalkii soomaaliya maxaad ka faa'iiday ilaan haddaad la hadashay waxbaa laga faa'iidaaya maxaad ka faa'iiday bal waxaad ka faa'iiday halkaa igu soo qoro ii soo sheeg walaalo maxaad ka faa'iiday ilaan waxaad ula hadlaysay inaad wax ka faa'iideen maxaa kaaga soo kordhay haye sulb caynaan maxaa kaaga soo kordheed ka faa'iiday aad la hadashid mar walba jibada iyo qiirada iyo siyaasad xumada iyo degdegaasi waa wixii lixdankiina ina dilay mar labaadna ma hubsano waxba kama fiirsanno ee salfudaydka iyo ma taqaanaa siyaasad xumada ina haysatay ka mid tahay waxaad ka faa'iiday in lagu caayo waxaad ka faa'iiday in lagu ma taqaanaa laysku milmo oo weerar lagu soo qaado waxaad ka faa'iiday in lagu istircaayo in lagu kala qaybiyo in dagaal af iyo qalina lagugu soo qaado in lagu sheegto in maamul goboleed lagugu sheego in lagugu sheego ma taqaanaa qabaa'il in lagugu sheego dad oroma ah xabashiya itoobiyaana yuhuuda ay afar iyo labaatan ka saacad taagan intaasaad ka faa'iiday
wax kale oo aad ka faa'iiday haba yaraatay ma jirto in wax kale aad ka faa'iiday ma jirto waxa lagu heshiyay shan qodob baa lagu heshiyay mar walba shan qodob baa lagu heshiinay waxa kamid ah shanta qodob in hawada loo soo raro hargeysa loo soo wareejiyo oo Soomaaliya markay nabad noqotana dabeedna lagu kala baxo laba dowladood loo kala baxo inta Soomaaliya sidaa tahayna hawada maadaama hay'ada iyo gaala iska isticmaalayaan hawada hargeysa loo soo wareejiyo halka laga maamulo may dhicin waxa lagu heshiyay in aan la siyaasadeyn maalgashiga caalamiga iyo caawimada caalamiga in aan la siyaasadeyn may dhicin waxa lagu heshiyay in laga wada shaqeeyo abniga iyo mataqaanaa horumarka ganacsiga waxbarashada may dhicin waxaa laga heshiiyey in la iska ilaaliyo wixii aflagaada ah xaqiraad xaasidnimo faragelin ee ummadda sii kala fogeynaya may dhicin intiiba may dhicin keliya waxa ka hirgalay isdhexgalkii bulshada aflagaadadii way wadaan xaqiraadii way wadaan xaasidnimadii way wadaan waad aragteen faragelintii way wadaan oo mar walba wayna sheeganayaan dalkan iyo qarankan dhiig baa ku daatay ummad baa u baaba'day horoshiinay noqotay Soomaaliland sidii loo duqeeyay waad ogeydeen dad iyo dunyaba arxan islaamnimo walaalnimo innaba may xeerin iyadoo sidaa ay tahay ayaa inagoon shan iyo laatan sannaba jirin shan iyo laatan sannaba inagoon jirin ayaa waxaynu samaynay walaalayaal waxaynu samaynay shan iyo laatan sannaba inagoon jirin ayaa ictiraaf war ictiraafkan maxaa horta ku daba dhigay ictiraafkan war shan milyan ma gaadhid sunni baa tahay muslim baa tahay bad iyo beri iyo beere iyo xoolaba ilaahay waa ku siiyey cuud baad leedahay war waxaynu doqonimadan iyo arrin xumadan ku haysa bal garaad xumadaada iyo caqli daradaada iyo siyaasad xumadaada soomaaliya oo soddon sano iscunaysa oo mindhicirkoodu maanta noqday xarig mindhicirkoodii baa xarig noqday oo googo'ay oo meel walba ku wadhnaa hilibkoodii baa la kala garan waayey rag iyo dumar waxay yihiin dad nolosha ka dhacay oo soddon sano iscunaya oon taliya tawfiiq ku heshiinayn oo aan dowlad lahayn oo aan diin garanayn oo aan dhaqan garanayn oon jaarnimo garanayn oo muslimnimo garanayn markaad adigoo dowlada oo ciidan leh oo goolayaal qaran leh oo amni haysta oo horumar leh aad tiri ictiraaf baan ka raadinayaa miyaad waanlayd miyaad waanlayd sidee baad ahayd qaladaadka aynu mar labaad dadka shacabkeennii ka galnay ayay ka mid tahay ummad aan maseerkiinna iyo aragtidiinna iyo dowladnimadayna iyo jiritaankiina aan idinku ixtiraamayn marka aad adigu wada hadal la gashay kullu fidmi cinda gel qaladka adiga iskale haddaba dhacday way dhacday waxaananu ka dheefnay khasaare la xaadle saameyn xooggan baanay nagu yeelatay maanta Soomaalilan iyo Soomaaliya waxa ay ku kala duwan yihiin ma jirto wallaahi oo bilaahi oo tolaahya baasaboorkoodii baad qaadanaysaa ninka muqdisho ka yimaada hargeysu ka quraacanayaa waa kuwaa ku sheeganaya maamul goboleed kugu sheegay isdhexgalkii bulshada uga faa'iidaysteen saxaafaddii waa isku mid fankiiyo suugaantii waa isku mid maxaan ku dhahay waynu isku milannay ganacsigii waa isku mid wax alla waxina kala xadeeya oo aynu ku kala duwannahay haba yaraatee ma jirto tii ay iyagu rabeenna way haddaba waxaynu sheegnaa dad aqoon leh oo siyaasiyiina waxaynu sheegnaa dad bislaaday oo wax badan fahmaya maxaa keenay mar walba inayna khiyaanaanay nooga badiyaan bal maxaa keenay waa maxay sababtu maxaa keenay maanta farmaajo afweynaynu ku adeerka u ahaa dee cabdimaalik muuse culdan waa kaa u ololeynayay dee may dhici lahayd may dhici lahayd dee weli may dhicin burcuu degan yahay oo burca horashiinaayado meeshii la baabiiyey deka dekan laga dhigay yahay isagaaba makhraati ka ahaa burca sidii loo galay makhraateed ka tihin walaalayaal hargeysa maanta waxay in yaru jirtaa in calankii Soomaaliya laba daanood mid ahaan laga taago awdal siday u dhan yihiin dee dhulkuun baa Soomaalilaanee ree awdal maaha run marka laga hadlo run marka laga hadlo maxaa keenay fursad bay dalkan ku raaniyeen barigii waa taa maanta diyaaraddii timid calankii Soomaaliya lagu soo dhaweeyey maxaa keenay wixii aad u dhimatay ee mustaqbalkaagi ku baaba'ay ee dowladnimadaadii ku luntay ee dadkaagii ku dhammaadeen ee hantidaadii iyo dalkaagii iyo diintaadii iyo dhaqankaagiiba ku burburay maanta haddana aayar inaad tiraa gobaanah oo waan saamaxay
أصلا ما وعاد ولا لهن أطرح هذا دوا يكحب حابي ويا دوا دقاس وتا أدسكم من نقطتين ووح الله واحد كل دوين تنانة شرينه دك دوا يكفايد ويا وقاس محل وحرية دلني يرت محل وحرية دلني يرت وبلا شقق شقق ما هستان منها شو ما تسمين ما مشغولين عيار وما قبت wasaaradii ku hawsha lahaa waa kuwa maanta ololeynaya ee kolbe ceelki yara luqadaya ka qudbadeenaya ashuurtii aad ka qaadanaysay dib ugu ma celisid dawa laga faa'iideystay oo inaan ki yara bilaa amalka ay shaqahayn taa hadii shaqo la siiyo hadii lacag la siiyaba Soomaaliland maxaa ka galay qofka joonay runtaan idin sheegayaa waxa weeyii xusbiyadii bay ku jiraan oo xusbiga wadani 100% kontan waa qolada weey Soomaaliya oo isku milme safaaradaha Soomaaliya oo dhana taageerada xusbiga wadani baa ayaa ka hawlgala Allahu salli ala Muhammad bulshadeen waxba kul walaalaynu nahay dad mideynu nahay Soomaali hal waay maxay ku kala duwanahay af leey naga dhaxay diin leey naga dhaxaysa aroo fiiri walxuha dareemo hooya dad muslima baynu nahay maxay hadalka yaree jicil cabsan iyo wuxooga sixireen tan isku ka soo dareen ba gabigaaga baa lagu dhalin rogay dawaadiga u dooday maanta 104 dadka reer Soomaaliland waxay u doodaan reer Soomaaliya caydoodu uma muuqato hagaajintoodu uma muuqato dhibaatoodu uma muuqato xaasidnimadoodu uma muuqato xaqraadoodu uma muuqato haddaad wax ka sheegtay in reer Soomaaliland ku oranayaan dadka walaalaheena maxaad u caaysa war iyagu miyey ku aamanayaan iyagu miyey ku aamanayaan ilaahay baa ku dhaashay waayahay axmed kadiye waan cabaya biyo waayahay haddaba warbaahintooda media faqash innaga warbaahinteena kuma xidna miyaad aragtay warbaahin Soomaaliland oo social media saameyn kula ma aragtay qofka suxufiga qadiyada Soomaaliland aaminsan sida uu caayaan bay kaga saaraan khadka walaa life buu soo galaa walaa ma dhageystaan way cusuriyadeeyaan ma sida uu naxbiin waad yaabta qofka suxufiga amba fanaanka amba siyaasiga amba mataqaana shacabiga ee qadiyada Soomaaliland ku weyntahay waxay doonaan bay ku sheegaan adiguna maxaa ku diiday inaad iska cusuriyadeyso iska ilaaliso warbaahintooda fanaaniintooda suxufiyiintooda abwaaniintooda aad mar walba gabadhan ka yaabay oo hargeysa ka soo hadasho waaba ka wuswisaysaaba waxay ku hadlayso ummadda Soomaaliyeed sidan war waa lagugu qaldayaa magacii Soomaaligii way siyaasadeeyeen waa kuwan idhaahdaa xoogga dalka Soomaaliyeed dee markaa maciida koowaad ka mid tahaa madaxweynaha ummadda Soomaali ummaddii Soomaaliyeed oo dhan bay waxay ka dhigeen institution yar oo koonfurta Soomaaliya ah shantii Soomaaliyeed amba Soomaali weyn bay ku oranayaan labadiiba way siyaasadeeyeen Soomaali weyn iyo magacii ummadda Soomaaliyeed way siyaasadeeyeen markaad adigu aad sheegato Soomaali ummadda Soomaaliyeed aad sheegto de kamid baa tahay qarankaagaana lagu qarinayaa qadiyadaada Soomaali weyn markaad sheegato kamid tahay Soomaali weyn waa shantii Soomaaliyeed waa shanta Soomaaliyeed oo shantu bay calan lahaayeen Djibouti Soomaaliland NFD kilka shanaad dowlad deegaanka Soomaalida iyo koonfurta Soomaaliya waa shanta Soomaaliyeed ayaa Soomaali weyn la isku yiraahdaa ummada Soomaaliyeedna waxa la yiraahdaa inta magaca Soomaaliyeed af iyo magacba matasha waa sinjiyad meel ay adduunka ka joogaanba waa yahay su'aal baan ku weydiinayaa maamulkan yar ee xamarba maamuli kari lah ee Mareykankii maamulaya ciidanka la dul keenay ee Amison maamulayso ee igad maamulayso ee qaramadii madoobeyd maamulayso ee taliya toofiqo heshiile meel uu maamulay iyo wax uu in cashuur qaaday in ciidan haysin in mataqaana wasaaradiisu shaqeynayn ee baarlamaankiisu shaqeynayn waxa la wax shaqeynayaaba aan jirin ma ummadii Soomaaliyeed oo dhan buu ayuu madaxweyne u yahay ay maamulaan xagee maamulaan garowo ma maamulaan Jubbaland ma maamulaan koonfur galbeed ma maamulaan ma maamulaan Puntland ma maamulaan nin waliba deegaankiisii buu maamushaa
هدي سوال ولا أنا ولا جحر يا فرماشو بطلان هدي وح كلمة كشيء رالي هذا وحنا كل صحة عن نفتي وأنا يوم نكح حرمة شمر كل السوق هذا وان صح ذا عم بس بكتاب بعد إنك هو سحر وبالي هو سحر وخطر بالي إنك نجاي لعلي الله سالي سحر بو تبالي خطره أن جرو واحد دوي ما دعو وحشيه والله بطلان جرو ويكو حريا والله كسمعي هدو تقو والله والو حريا ميل الله ميل إمام لان مجران داد كاسوم باو كورونا يا مدحوينه ومتصو ماليات والمحاك ديدي من دعيركو ديبا حارق نقضي يوديرتا كورونا ودوينك كورونا ميتكو ديبا ميل والباقو من ما انت هوبية لالدعى مدح توية ده هوبية ايا لالدعى ما انت أمني ما هستا أدق بولش ما هستان، نورال ما هستان، عافيماد ما هستان، محاك وراي شعب كودي ما أنت وو ذا قحنتي، أوك وكو نور داب كو نور شن يلا تنسن، نو أنت لكاني سومالي تبغو النقطة إنه سومالي وكقصته، يمن بيكوس العيان، أدو كودن بيكوس العيان، ده كعين كاسة، ده كعين كاسة. dadka caay ka soo walaal ayaa ma taqaana dadka caay ka soo ba koodanaya dadka caay ka soo ba koodanaya أمومة كسودة وهذا ده كعين كاسون بقورانية مدح وين أو من الصومالية حوق عيدا كحوق ذلك الصومالية محيق الصوم وار محاك ذي ذي مقدش أكلية نبدين كريلاهي نوقحون تجوج بسوعش كريلاهي محاد لبي محا الصومالي أردن مدح كاسار الصومالي وكلا تكتوي تشطية دولة دجاج الصومالي دوما تسيق وجود دولة مناكسن هون من دونيسة والله يسيق وجود دولة مناكسن ودوين كيس يهرو مرك وكت لابسنا يحاول يبوسه ذا ما حك هالجلين ديجا كيس لسانية شبوتي وادركت هالكاي مرسو سو مالي لا أفريقيا عالم كي إذا وجود ولد وناكسن وقام نوناكسن وحصلون يدون لا قنصين وليب NFD واتها مع ملقبلات كقارات يكين يكمل نقطة قارسة يو وشريو ما ح نين قال يريرا نمك دارود أيوم ما أنت ديجا نودي دستان balu fiirso xitaa ninka hawiyeynta badan Soomaali kama hadlaba waxa danta ku wata ee deegaanadoodu ku dhisanay mar walba magaca Soomaaliyeed ka hadla haday suxufi yihiin haday siyaasi yihiin haday sheekh yihiin waa nimanka daarood weey midnimada umada Soomaaliyeed ee madaxweynaha hoggaanka dalka Soomaaliyeed hadda wax alla wax wanaagu ay u hayaan ma jiraan waa kuwi Soomaali kale dilay midnimadii kale dilay maantana wada wadadii lagu baabaayay garow dhisanaya Puntland ba dhisteen oo Jubaland ba dhisteen oo Garissa dhisteen oo waxa dhisteen dowlad deegaanka Soomaalida dhisteen deegaanadoodii been nabadaysteen Muqdisho inay nabad noqoto moogol marka maxaa dhakada ka saaray Soomaaliyo dhan walaalayaal aan aadiyad baan idin salaamaya aan sheekadu hadka way ka baxday sheekadu xuduudkay soo dhaaftay war weynu seexanay wada hadal intaan isla furnay inuu faqashdi wada hadal isku furnay waxan Soomaali ka hadlaa ee midma Soomaaliyeed ka hadlaa waa waxa weeyii waa gaala yar yar iyo reer dameer joog waa laba qabiil weey waa beelaha marna madaxweynaha marna raisul wasaaraha oo iyagu danku wato iyagu waxay wataan nimanka reer dameer joog waxay doonayaan Muqdisho mudug Kismaayo ilaa shabeelada hoose ayay rabaan nimanka reer dameer joog dantooda ku wataan nimanka kale ee gaala yar yarna waxay rabaan desol sanaag yaani leen ma qaadi karaan oo meel ay u soo maraan bay laayhiini laakiin iyagu siday rabaan baan idin sheegaya waxay rabaan sol sanaag buhoole allahumma salli ala muhammad Puntland Jubaland Garissa ilaa iyo kilka sanaad in halka isku xidhaan bay rabaan afweynina sidaas u rabayo umada Soomaaliyeed ku baabi dagaalkii Soomaali galbeed ee istaferiya
ما ينو الصومالي والدنين ياد مودي سو شا الصومالي يسكو كينيو أفوين ينوحو الربيون إنو دولقا يسكو حدو دولقا استافيريا إيه متقانا دولقا مجيرتينيا إيه قارسا إيه جبلان جبلان ما يقالها جبلان دي ملاحين قال يرير ملاحين جبلان جبلان وقت تجيد متقانا إتوبيا لدقالمي dadkii ka soo qaxay Itoobiya Itoobiyaanku ay xasuuqayeen ayaa la dajiyay Jubaland sidii Soomaaliland Berbere iyo Hargeysa iyo loo dajiyay Soomaali Soomaali Oromo Soomaali Soomaali wariya iyo Soomaali Oromo sidii loo dajiyay jaarsada iyo dadkii hormada Itoobiya ka yimid ogaadeenki هرقي سومالي لان لو دجيين وداقالنين وكردي ديني ايوم باك اسمايينو كو قبصدين ماركي دولة دي بربورتينا يتوبيون باعا وسايا كل كشانادو نيكن احمد مدوبال ليرا سيداسو كسمايور تكولووريك نما كان دول بالارس بيوضا نما كان قران مبدونيا من نما سومالياد نما ربانو هادين من نما سومالياد ربان هادين من نما سومالياد ربان دولة دي ugu qowd weyneyd afrika demay baabiyeen afweyna ma inqilaabeen abdirashid cali sharma ka mid dileen ummadii soomaaliyeed ee midnimada keentay ee hilow iyo galgacalka u qabtay demay xasuuqeen oo israahan kuma baabiyeen muqdisho ma baabiyeen waxay ka shaqeyn lahaayeen midnimada ummada soomaaliyeed nimankan midnimada ummada soomaaliyeed ma rabaan waana nimanka ugu propagandaha iyo faanka iyo qabyaalada xun soomaali intay buraan bur iyo waxaan loo jooginay soo qaadaan waliba mid kale na mid baan ku sheegaya madaxda nimanka gaala yar yarta dhaqanka gaalada wada gaala yar yarta naagaha dumarkooda u taliya afweena qadiija macalin baa u talin jirtay farmaajana waa adiga arkaya naagtan waa taliir way saxirtay gabadhan mursade ee admoodo inay ku jirto dagaalkii Badr inay ka qayb gelisay aad moodee lugta midna halka dhigaysa midna halka dhigaysa ee meel walba uga horeynaysa dumarka taladooday maqlaan iyo faankood iyo amaantooday maqlaan gabadhu baa dhabarka ka soo garaacaysa oo libaax baa tahay halyeey baa tahay geesi baa tahay dhaqaaq isagoo aan waxba hubsan waxa la yiri nin naagi wado iyo awr wada midna kaama baydho isagoo waxba hubsan umbu meel walba indhalaan ku galaya afweyne markii Itoobiya galay maxamed xaji ibraan ciyaal iyo rag siyaasiyiina ayaa idii war afweyno ka joog xuduudaha ingiriisku dhigay ee ingiriisku ka tagay inuu caalamka kala midnahay khariirada caalamka wax la bedeli kara maaha war hooyo afweyno ka joog waxa noqonaysa maleeshiya dal kale ku duulay baad noqon doontaa maybuur qadii jamaalayn un baatri aga agooga tabada bal la gubay war soo dhici tolka soo dhici orodo gooraan habeen yahay maalin ahayn un buu ciidankii xooga dalka u dabada u qabtay demidagu Soviet Nato iyo Warso degale hayeen waliba shuuciya Ethiopiaankii shuuciga qaatay ee Krista kaaba ka raaceen cidlay kaga dhaqaaqeen 24 saacadood gudahood ayaa cirkiya dhulka laga qariyay meel alla meel ay mareen wixii xooga dalka lagu sheegi jiray baa la waayay ciidankii kuuba la keenay oo dalaayada ku boodaya meel alla meel ay ka baxeen baa la waayay nimanku waa kuwa iyagoo Itaal afgarnool Itaal barambara oo siyaasad garanayn oo dagaal garanayn oo marka la isgalana boo faraas iyo xaggaas unu yaacayo kiniisada ka xaadiraya ayay haddana ay yihiin seef la bood aad bay u silfududii waxba kama fiirsadaan afweyna wuxuu ahaa ninkii diinta ka baxay ninkii aayadihii Ilaahay beeniyay ninkii idhi rag iyo dumarku way siman yihiin Ilaahay halaagay buu Ilaahay ba halaagay Cabdullaahi Yuusuf waad ogeydeen Itoobiyaanka iyo Mareykanka ninka keenay weey ee nimankii reer dameere joog tarab u laayay tarab Muqdisho maalintay baabaaday waxay ahayd maalintii Cabdullaahi Yuusuf uu madaxweynaha noqday ay doorteen ee ma taqaanaa Mareykanka iyo Itoobiyaanka uu keenay uu amsuxooda mariyay tarab buu laayay Abdi maxaa ku leeyahay Abdi Waligaas demabay fogeynba dhowr bilood ba ka soo wareegay markii uu reer dumar joog gaalka ayay ku laayay oo daroon isku adeegsaday maxaa ku raayay inay leeyay kulka shanaad xuduudku ku laayo dad 500 uu ka laayay dadkan ugu may tala gelin inay midnimada Soomaaliyeed ay dhisaan inay Soomaali isku soo jiidan af xumada
propaganda ayda warar cancel yiraad kale waxa media la fadhiyo umada Soomaaliyeed kale dilaya ee culada ku kala beeriya naxligina waa iyaga weey maxay rabaan marka iyaga mowqifkoodu waa mid waligoodna ka tanaasul maaya mowqifkoodu waxa weeyay inay dhul iyo masab ay helaan maanta koonfurta Soomaaliya inta ugu badan iyaga ka taliya inta ugu badan iyaga ka taliya Puntland iyaga ka taliya Jubaland iyaga ka taliya ma taqaana de xamarna de iyagii baa haystaba siyaasadoodu wax kale ma ciidan iyo hubba la keenay garowe maxaa loo keenay maxaa Muqdisho caasimadiyo la qarxinayo oo dadkoodii la dilayo la baabinayo maxaa looga soo kixiyay fahan maxaa la rabaa waxay rabaan himiladoodii hadafkoodii ahaa inay qabsadaan dhul dhan oo ay maamul dhistaan ayay rabaan hadaba reer Dameerjoog nimanka macasarta kaadida dameerta caanaha dameerta iyo cambuulada isku darsanaya bila aqligi iyaga nimankan soo nooleeyo wata nimankan iyaga wata kamana ilbaxaan marna way xasuuqaan marna way gumaystaan bal Ilaahay baa kugu dhaarshay ma argayso gubanaysaad ayaa ninka garowga dhisanaya jigjiga dhisanaya Gaarisa dhisanaya Jubaland dhisanaya aad u yeedan lahayd Muqdisho leedahay maxaa ka galeen in danihiisi gartay midnimo Soomaaliyeed maxil gaar ah ka saaran dadkaagii baaba cadcad u googo ayo mindhicirkoodi xadhig noqday oo dhirta lagu waray maxaa ka saaran waxa burburaya hantida baabaysa dadka dhimanaya waa reer Muqdisho weey aqli ay ku gartaan male nimankii shalay baabiye ka adkaadeen baan dabada ku wataa hadaba dadka noocaasa ayuun baa inta media soo fariistaa midnimo Soomaaliyeed baan ka hadlaynaa waxaanu ka hadlaynaa ummada Soomaaliyeed mar walbana waxa ku afgobaadsada ee ka hadla waa iyaga hadaba inaga wayna eedeeyaan iyaga gaala yar yar garanay laakiin reer Dameerjoog inagayna eedeeyaan amxaar ay nagu tilmaamaan de amxaara warde amxaaradu haday danteeda garato oo adigu dantaadii garan weyday de waaba ka fiican tahayba Soomaalida asalka ee dhaqan kale ee midnimada keentay ummada Soomaaliyeed jecel horta waa Soomaaliland weey shanta Soomaaliyeed dadkii uu halgamayay inay isku keenana Soomaaliland baa laakiin inagu waynu qaldan mar walba jibo iyo qiiro iyo Soomaalinimo aan dhinacba jirin baa mar walba ina qaata dhibaatadii la noo geystay magac Soomaaliyeed baa la soo qaaday anigu Ismaan lahayn laakiin waa qaladkeenu galay wada hadal baynu mar labaad la galay waxayna yiraahdaan maxaad wax noola qaban laadihin nin dantiisii garan waayey oo deegaankiisii garan waayey oo ma taqaanaa ubadkiisii iyo ummadiisii baaba'ayso oo haddana weli kii baabiye dabada ku wata dee ma nacas ma doqmaynuna maxay noo geynay lixdankiina wax mar baynu geynay dowladda waa kuwii daaqaday naga saarayna khiyaamay daarood bay calaamad saareen dee maxay ka faa'iideen weliba inaga dee inamayn dhibaateeyana gacantoodi baa laynagu dhibaateeyey oo iyagayna khiyaamay iyagiina waa la baabiyey inagiina waa layna dhibaateeyey ma mar labaad bay haddana rabaan in layna baabiyo mar labaad miyay rabaan waxay idhaahdaan reer Soomaaliland xaggana way ka shaqaysanayaan xaggana way ka shaqaysanayaan Ilaahay baan idinku dhaarshayay nimankan ay u yeedheen ee Muqdisho jooga miyayna matalaan raalli ma ka nahay inay xamar tagaan yaa u yeedhay yaa doorta yaa caleema saara dee waa iyaga wax alla waxay u qabtaanna ma jirto innagana waxba inooma qabtaan iyagana waxba uma qabtaan way ka shaqaystaan un Muqdisho waa loo shaqo tagaan ninka Muqdisho jigjiga ka yimid kilka shanaad ee Muqdisho yimid lacagtu Muqdisho ka qaado wuxuu ku dhistaa kilka shanaad buu ku dhisaa ninka Kismaayo ka tagay Muqdisho shaqo tagay lacagtu Kismaayo Muqdisho ka qaaday waxa uu ku dhisaa Kismaayo ku dhisaa ninka Puntland ka tagay Muqdisho tagay lacagtu Muqdisho ka soo qaatay Puntland buu ku dhistaa maanta mudug gal mudug meeshan la yiraahay reer Dameerjoog degan iyo Puntland isku mid maaha waxaanay rabaan iminka inay caasimadii u soo rartaan Puntland u soo raran bay rabaan oo khadkaba laga saaro Muqdisho qaraaxyadeeda iyo wixii lagu daa marka nin dantiisi wata oo dan Soomaaliyeed wadin oo shalay ku baabiyay oo midnimadii dilay oo noloshaad iyo jiritaankaaga iyo dawladnimadaada ka xun oo cadawgo oo cuqtada hayso ka aarsanaya maxaa dabada ugu wadataa ku daba dhigay ma digriyo milifada dowladti
ما دبنا دير دورت ما دير دورت بيا ما دورت ما تقانا دي له بدن كيغلي جرر كو اسد اسكو ديي دعانتينو ديغان وداغتاي نينكا فافن كيميد يو دول ان شق كولاهينو دول بلار سي ربا ما كنت بدغاي ادي اد باني دي سلام يا اللهم صل على محمد هستا سان كغه بخيا اينو ميلو سوودا جيسن عدوغين ري سوماليا ما ها سومالي ما ها وافقشتي وقال يريرتي وكوي شلي إن بابيي ما انتنا تيبي ربان مقعي شارك سوماليات بي نوسو هو دين اسدحكال كي بلشدي نوغا فايدي سينيان داقال افيا قلنا بي نوغو ودان افيا الدنيا داقالين تبووي ودان واريس سومالي لان ودا هادل كسوماليان هلا تشوچيو نمان كاننا ميل هلوغا سوود جيستو نمان كاننا مال هلوغو سوود جيستو ريد دمرچوغ هدي عقلي ليهين دارو دنبا ماي دورتين هدي عقلي ليهين واخ كلا غرانيان ما انت مقدشه يي بوتلان وي اسكو ددوده وخا ديمانيان وا ايغ واردنتينا غرتا او اييهينا كتشدا وار سومالي انغا وخبا كفايدي ويناي او دولتنمدا يدي يي علانكا يغي يي خوريتيدي كوبابيناي او اينا حسوقين وار ريد دمرچوغو واردنتينا غرتو مقدشه نبدايستا او مودوغ نبدايستا او دنتينا غرتا وانو يدينا حيناي oo Soomaali maxaa dhakadeeda ka saaray Soomaali way kala tashatay nin waliba deegaankiisii buu dhisanayaa en walaalayaal شنو هو إلهي وكو عافي بيتري أحمد موسى إلهي ونا عافيي دانتا يديوانو قراناي سومالينا مسؤول كمانيهن نوالينا ديكي سيبو أغاك سانيا فاليدوكو دانتي نقرتو هداد ري مقدشتا هي هداد مير كلاماتا هيبا آيا آغا كتشو سومالي مسؤول كمانتي حلقاري كاما سارنا محاكو اللي باي محادو دمدو قوضتا سلام سرول على الشيخ برعاوي سودو صاحب ان اينو ميلو سوودا جيسنو اينو داد كان يو وددان هلاقين اسكو فورناي ولال احمد الى هي واي عافيه لكن تنتاده غرو قرحي ugu dambeeyay daan abid somaliya kamo dhicin marku qarxu dhacayna farmaajo dalxiis buu ku jiray oo toddoba duulimaad buu baxay hilibkoodii baan googoonaayo rag iyo dumar waxa yiin la kala garan waayay dadka noocaas ah ee tala iyo toosiq ku heshiin la umba koodanayay ilaahay ku caafiyo wal caafimaadka noomaa sidaad ilaahay baan noohay aamiin walaalo hibaaq jaamac maxamed abdu alaysa alaykum assalaam walaal Soomaali nimadu waa sinjiyad Ahmed laakiin Soomaali nimadu ku dambaysa hooyadaadan midhirkeedii googay iyo dadkan hilibkoodii baabaayo xal u raadi Soomaali nimada masuul ka ma saarna waa sinjiyad maanta la hadal Soomaali baan ay Soomaali baan ahay tirana cidna Soomaali nimada kama qaadi kartid ha ku mashquulin Soomaali baan ee ku mashquul sida Muqdisho nabad uga dhig lahayd sidaad hooyada googaysay u badbaadin lahayd ku mashquul dad isku ma tirayo walaal daarood waa dadka Soomaali kala dilay weli la wadadii bay ku socdaa sax ha wuu ka shaqeynayaa awa Ahmed haydu ku filnaado walaal Soomaaliya haydu ku filnaato Muqdisho haydu ku filnaato Soomaaliland dadkii lahaaba u tashaday aniga nin iga lix jecel badan ma jirto waa deegaankaygi ninna marti ugu maayhi ninna ma ogoli inuu soo faragashado dhiig iyo dhuux baan u shubay haddana diyaar baan u hay war Muqdisho kugu filnaato koonfurta Soomaaliya kugu filnaato Soomaali maxaa dhakada ka saaray
والله هو رم ولا له إيه لذن لذن شامع لا مقدش دم تود ما يقانا ولا له واحد مريا إيه قرحية إيه بابا يوم حاسو مالك هكلا وكوسو شقت تجيني تيك تيجا يوم أنت مقدش إسكومت ما أنا ما تبيها ستة قلت له أنا إسكومت محاك هكلا نيم أكون نحين وشلون كبابي dad kaaga maxaa aad uga nixilaalay muqdisho baba isa dhimanaysa aad iyo aad baan uga naxay wallahi qarixi ugu dambeeyay waa ka murugooday walaalayaal waxaan aad uga xumaaday qarixi ugu dambeeyay ka dhacay muqdisho qarax daa'in abid xitaa wadamada suuriya iraq kamuu dhicin aad iyo aad baan uga damqaday dadkaagii baa dhimanaya war dadkani shalay bay ku baabiyeen waxa la yiri mari dagaal la hadago mar laba sadagaana dagan waxa lagu mashquuliyay reer muqdisho somaliland iyo hargeysa lagu mashquuliyay reer sheekh saxaq baa lagu mashquuliyay waxana la rabaa isaaq iyo hawiye inaanay marnaba wax wanaagi dhaxmarin dadka ku kala dhax jiraana waa daarood anagu waanu naqaan cadawgayna staaxayaga daaroodna rid luntay ma weydiino geed baan iskaga xidhnay kelmad kaliya maso mar maalin kaliya ma soo faragashan karaan kiniisadaanu ka xaadirno magacoodii baan mujoorugno war waxa idin walaaqaya ee idin qarxinaya ee idin baabiinaya ee hooyooyinka iyo ubadka taabaday maanta maxaa ku dhacay nus milyanka maanta dhadhaab ku jira cabdillaahi yuusuf baa geliyey oo barakiciyey afweyne markii uu xilka ka degay muqdisho may baabi'in muqdisho caasimadda afrika ugu quruxda badnayd baahad koobiya lagama qaadin muqdisho maalintay baabaaday waxayd maalintii cabdillaahi yuusuf madaxweynaha noqday ninkii yidhi buu ahaa cabdillaahi yuusuf war maxaad sidaa ugu gelaysaa baa la yidhi dadkan masaakiinta ku doortay wuxuu yidhi intii tolkay la yeelay weli maan yeelin dekan dekan buu ka dhigay maraykan iyo etoobiyan buu dalbaday malaayiinta maanta dhadhaab ku nool isagaa barakiciyey haddana ina ileeya ayaa baabiyey afweynaa xasuuqay oo dameerkoodii xitaa kiishu tolay cabdiweligaas baa gaalkacya ku xasuuqay miyaydaan dad damiir leh oo damqanaya oo dhiig la aydaan ahay maxaa idin daba dhigay dadkan idin baabiyey mar walba idin baabiinay xasan sheekh maxamuud waa ninka keliya soomaaliya marxaladay ku jirtay ka soo saaray maalintii malaha shan boqol baa dhiman jiray koonfurta soomaaliya muqdisho wuu nabadeeyey caalamkii oo dhan buu ku soo xidhay wallaahi billaahi tollaahi si fiican bay u socotay ummaddii bay ka mid noqdeen safaaradihii buu keenay ninkii sidaa u galay waxay ugu abaal gudeen afweyne ina ku adeerka u ahaa inay doortaan ka war ninkii dadaalka u galayna daaqaday ka saaran waxyaabaha laga xumaado waxaa ka mid ah xitaa umuu mahad celin farmaajo oo muu odhan dowlad iyo dal baan la wareegay dhaqaale leh muu odhan umuu mahad celin wuxuu yidhi afweynaba dowladi kama dambeyn oo afweyne miyaanu ahayn kii soomaali kala geliyay baabiyey miyaanu ahayn wuxuu magac iyo qiil u samaynayaa adeerkiibuu ayuu weli faaninayaa ka war oo buugaa ka qoran dadka reer dameero joogina aanay qanaacaad lahayn oo aanay damiir lahayn waa kaa suxufigooda iyo fanaankooda iyo macalinkooda iyo ganacsadahooga waxaa lagu mashquuliyey un waa isaaq weey isaaq baa na qarxinaya isaaq baa halkana maamul goboleed mirqaala ilaahay baan kugu dhaarshaya isaaq wuxuu gartay adigu waxaad garan weyday isaaq dantiisii buu gartay deegaankiisii buu gartay maxaa aniga muqdisho iga galay maxaa garoowe iga galay maxaa gaarisa iga galay hargeysaan haystaay berberaan haystaayo ugu filan oo alxamdulilaahi markan berbere iyo hargeysa iyo deegaankayga nabadaysteen hagaajiyo maana cid kaleba u baahanba kii walaalka yeeyey imaadana nabadda iyo walaalnimadaas ayuu igula noolaanayaa wixii aan tari karayana waan taray laakiin deegaankaagii oo baaba'aya muqdisho baaba'aysa oo dumaysa oo dadkeedii la duqaynayo maxaa soomaali kaa galay adiga maxaa kaa galay kuu hayaa oo ninka garoowa ka yimide kismaayo ka yimide koonfur galbeed ka yimide jigjige ka yimide jabuuti ka yimid kuugu soo shaqo tegaya muxuu kuugu soo shaqo tegaya miyaanad damiir lahayn miyaanad caqli lahayn war annagu haddaanu idin qarxinayno iyo haddaanu idin baabiinayno maanta cid naga awood weyni ma jirto haddaanu aarsanaynana cid naga awood weyni ma jirto keliya intaanu ku badbaadnay waxa weeye waa gobonimada
iyo saamaxaan idin saamaxnay ilaahay baa noo aaray oo waxa idin duqeynaya waxa weey waa nafsigaad naga gashay annagoo galgacal iyo hilow iyo walaaltinimo idin qabno dowlad iyo calan idin keenay oo midnimo soomaashan Soomaaliyeed doonaysa ayaa inta daaqad naga saarteen raisul wasaarad noo diideen wasiirbaad noo diideen xildhibaanbaad noo diideen ayaa inta daaqad naga saarteen ayaa ciidankii xoogga lahaa ee berbera lagu dhisay markii ruushkii laga kireeyay saldhigga berbera iyo maraykanka ciidankii lagu dhisay dekedda berbera diyaaradihii dekedda berbera laga iibiyey ayaa dib noogu duqayse oo dad iyo dunyaba nagu baabiise waa muslimiinu ismaydaan oran waa walaalihiin ismaydaan oran waa maataqaana waa dad goba ismaydaan oran war berraydunu ay ismaydaan oran si arxantaraabaad noo gashe annagu daarood waanu isnaqaanaa cadaawad guuna naga dhexaysa nama qaldaan laakiin gacanta reer hawiye baanu lagu baabiyaa annaga dembigaana iyagaa iskale nafsigiina iyagiina markii dambe way baabiyeen haddaba haddii mar lagu baabiyey oo deegaankaagii la baabiyey oo soomaalinimadii la kala dilay ma weli miyaad daba soconaysaa dabadaad ku wadata weli miyaad daba soconaysaa maanta waxa nasiib darra ah maanta waxa nasiib darra ah farmaajo inankii afweyne adeerka waa inaad madaxweyne ka dhigatay morgan wuxuu joogaa muqdisho cali samater haliyey qaran oo aas qaran baad u samaysay nimanka sheekadaa ka dambeeyey waa daarood waxay rabaan inayna sii kala fogeeyaan inaan marnaba aynaan isku soo dhowaan maxaa ka galay nimanka waxaa sameeyey ummadda soomaaliyeed kala dilina iyagay ahaayeen cali samater ninkii aaska qaran u qabtay cumar cabdirashiid cali sharmaaku ahaa wuxuu rabaa inaan marnaba soomaali isku iman morgan maanta muqdisho jooga walaalnimada iyo midnimada doonaysaa maxay tahay marka miyaanad garanayn waxaan kugu dhex jira ee ummadda soomaaliyeed kugu diraya ee ku dilaya haddaba talaan siinaya anugu ma caytamaya caawa beelaha hawiye talaan siinaya war annagu waxna ma qarxino idinnama nimaadno annaga hargeysa iyo berbere iyo gabile iyo wajaalaan ugu filan xitaa deegaanada kale dadka degaan ku ixtiraama anugu anugu sida reer soomaaliyeed meel aanan lahayn ma sheegta e janan ooga ahaan gobolka awdal dadka degaan ku ixtiraama barigana dadka degaan ku ixtiraama anugu waxaan sheegtaa oo ilaahayna yidhi subxaana wa tacaala markaad xaqa adigu aad leedahay aad garato ayaa xaqa bini-aadamkuna kaa badbaadayaan markaan ogaaday inaan anugu hargeysa leeyahay berbere leeyahay wajaalo leeyahay gabile leeyahay dadka kale xaqoogana waan u nabadgelinayaa anigoo aaminsan inaan intaa leeyahay igu filanto iga badanto ee alxamdulilah tahay oo aan hagaajistay ayaan deegaanadii kale ee aanu dal iyo deegaan wadaagayna inaan u tegayaayoon leeyahay walaalayaalow horumarkan iyo nabaddan iyo barwaaqadan iyo badhaadhahan aan wadaaye dal iyo deegaan midaynu nahay ilaahay baa iskeen baday oo xidid iyo xigaal iyo gacal iyo dad isdhalaynu nahay dowlad ma wada dhisanaa baan leeyahay intaan u tago dowlad ma wada dhisanna hadday diidaan iyaga xor ah hadday ogolaadaan iyaga xor ah markii shirkii burca uu ka dhacay cidna lama qasbin markii goon iskutaag aanu ku dhawaaqnay 18kii mee 1919kii burco calanka la saaray beelihii oo dhan baa la isku yeedhay war nabaddanaynu haynaa ilaahay baa iskeen baday deegaan baynu wada nahay dowlad ma wada dhisanna haa baa la yidhi sidii baa somalilan lagu dhisay laakiin iyadoo xamar ololeysa oo ka garowa ka yimid iyo ka jigjigo ka yimid iyo ka kismaayo ka yimid iyo ka gaarisa ka yimid kuu soo shaqo tagay oo deegaanadiisi kaa dhisanayo oo midhicirkaagii uu noqday xadhig dadkaagii la kala garan waayey inaad tidhaahdo midnimo soomaaliyeed baan ka shaqaynaya oo ummad soomaaliyeed baan isku keenaya dee caqligaagaa markaa kii dameerka ah marka caadi ma tihid marka caadi ma tihid ma muqdishaa kugu filnaan weyday muqdishaa kugu filnaato annagana nimankan aad nagu sheegaysaan aad leedihiin somalilan bay matalayaan wallaahi billaahi tallaahi anigu somalilan baan ku barbaaray ilaa 19kii dee markii somalilan lagu dhawaaqay nin keliya oo soomaaliya wasiirka amba xildhibaanka amba oo somalilan imid wallaahi baanan garanayn oo somalilan imid isagoo xildhibaana amba wasiire amba madaxweyne oo reer soomaaliya ah oo somalilan imid oo wax ku darsaday wallaahi baanan garanayn maba aqaanba dal kalaaban u aqaanaaba waxaan ku caqliyeystay
anigu dawladahi aanu soo dhisanay aan ku caqligeystay oo nucoodkayga siinay oo Cabdiraxmaan Tirugu horeeyay oo Axmed Maxamed Haaji Ibraahim Ciigaal ku xigay oo Daahir Riyaale ku xigay oo Axmed Maxamed Maxamuud Siraay hadda imi ka madaxweynahan jooga kuwaas anaga madaxdayadaha goolayaashayda guurtida baarlamaankayaga Cabdiraxmaan Ciira gudoomiye ka ah guurtida Saleeban Gaal wasiiradayada waa la yaqaana shacab imida oo codkoodii 1-1-4 cid ay ku soo doorteen iyo dowladnimadooda yaqaan baanuna maba aaminsanin ba waxaan aad u yeedhateen leedin weyn matalan war way soo shaqo tageen nimanka awdal ka soo jeeday Muqdisho wasiirka kaamika wasiirka maaliyadda kambeyle layda Muqdisho hal ceelba ugu yaro kama maxaa ku dhahay awdal hal ceelba ugu yaro ka dhisin alla ilaah waxa laga yaabaa ardayda jaamacadaha inuu fududeeyo marka inta lagu soo shaqo tagay oo waliba adag iyo dhimanay oo qarxay oo baabaayo dhigaagu qulqulayo hantidaadi maalin walba gubanayso aad adigu u yeedhatay oo tiri caasimadii ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho dawaye waa caasimadii ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho wax ka gurdey waayo waa adiga qarxaya ee dhimanaya ee qaxaya ee barakacaya ee gaajoonaya ee macluulaya maxaad dhakada ka saaray ilaahay baa kugu dhaarshayay Soomaali maanta waxa gubanaysa oo kaliya dhulka hawiyuhu dego meel kale oo ololaysa ma jirto ciidamada ajnabiga meeshay joogaan waa dhulka hawiyuhu dego un Kismaayo qaraxa Muqdisho ka dhaca kama dhaco haddana waa koonfurtii Soomaaliya Puntland sultan maaha waa koonfurtii Soomaaliya haddana qaraxa Muqdisho ka dhaca kama dhaco koonfur galbeed sidaa soo kale Garissa kilka shanaad anagu Soomaaliland hadaan nahay waxaanu idin cadeyno waxaan war weyda amaan gelinaynaa amaan siiya kilka shanaad waad aragtay maxaa adiga kugu soo ururiyeen qaraxan iyo dhibtan dee waxa la yiri nin xil qaada eed qaad waxa la yiri madaxaanad lahayn dusha la iskama saara dee waxa tiri Muqdisho waa caasimadii ummadda Soomaaliyeed dabeedna intay ku qarxiyaan oo ay hantidaadii gubaan oo ay shacabkaagii barakiciyaan oo ay nabad ku diidaan bay deegaanadoodii dhisanayaan lacagta Muqdisho laga qaadana garow waa lagu dhisaa Kismaayo lagu dhisaa Garissa lagu dhisaa Jigjiga lagu dhisaa hay annaga waxba nama soo gaadhaan ba annaga waa naga qaldantay boqolkiiba boqol waad naga qaldan tihiin beelaha wiyow wallaahi waad naga qaldan tihiin walaalayaa waxaad nagaga qaldan tihiin annaga marbaa gacantiina nalagu baabiyey oo nin aan annaga waxba na yeeli karayn idinka fadligiina nagu baabiyey dantayadii baanu garanayo deegaankaygii baanu dhisanay dhibtiinii baanu iska oodnay wardantiina garta oo qaladka naga daay baan idin leeyahay aad iyo aad baan idin salaamayaa beelaha wiyey haddii ay maanta dantooda garan waayaan maalin aan maanta ahayn baa garan doonta ajinabiga ha iska saaraan amisom ha iska saaraan beel ahaan ha u dhistaan deegaankooda horta ciddii soo raacda markaa ee ogol dee ha soo kaxaystaan haddii digir iyo milif la raaca ha kaxaystaan haddii dir raacda ha kaxaystaan haddii mataqaanaa jareer weyn raaco haddii banaadiri raaco markaad adigu ishagaajiso eed beeshaadii hagaajiso ee aad dhibta ummadda ka dayso eed qaraxan iska badbaadiso ciddii adiga ku soo raacda ee ku ogol dee waa yahay hadaa wasalaam war nabadanaan hayaa horumarkanaan hayaa kanaan hayaa walaalow dee soo raac axsan laakiin deegaankaagiina hal tuulo aad degtaana nabad maaha dad shaqaystay oo deegaankaaga hagaajisteen waan ku casuumayaa waxa maanta halkaa ku dhigay weeyi walaalayaal hawiye isagaa gacantiisa isku dilay isagaa deegaankiisa baabiinaya isagaa cadow oo dhan u yaadhay isagaa kii shalay duqeynaya baabiinaya xasuuqay madax u dooranaya dee markaa waxa la yidhi doqonimo doqonimo waa halkaas dhigtay uun doqontu xarkaha lagu xidhay xusuuladeeda ku sidataa walaalayaal beelaha hawiye waxay ka adag yihiin dadka dega shabeelada hoose ee masaakiinta culimada ah war Muqdisho ay ku filnaato war markaad Muqdisho dhisata caasimadaada Soomaaliya oo dhan baa ku ayaa ku hoos iman doonta markaad caasimadaada Muqdisho dhisato wallahi Soomaaliya oo dhan aaday cagahaaga iman doona markaad amaanadaada iyo deegaankaaga hagaajisato qof waliba adigu ku iman laakiin markaad amaanadaada cid kale ku casuuntay eed adiga dhulkaagii marti ka noqotay eed falastiiniyiin noqotay ee 0.5 noqotay oo adigu aqlabiyad sheeganayo Muqdisho sheeganaya aad xildhibaano noqotay afweyne de maxaa dadka ku haysataa aniga igula yaabaysa war anagu haddaanu reer Soomaaliland nahay dadkii Soomaalinimadu ka soo unkantay baan asal Soomaali baan dadkii midnimada Soomaaliyeed u dhintay ee u gabiyay ee u heesay ee u silcay baan
dadkii loo xasuuqay loo baabiyay baan u nahay waxaanu jecelnahay umada Soomaaliyeed inay awood noqoto in ay mataqaana dawlad noqoto in ay mataqaana caalamko dhan ka mid noqoto laakiin maaday maaday laba qabiil baa raba in ay hoostoodii ku soo ururiyaan magacii umada Soomaaliyeed waa waxaanu lixdankii diidnay waxaanu lixdankii diidnay bal hadda rabta Soomaaliland iyo dawladda oo madax bannaan oo ciidankeedii iyo xuduudahaadii amnigeedii sugatay ayay waxay idin taraysay idin tari kareysa haddii maanta Soomaaliland ictiraaf siin lahaydeen hawiyo hawiyo haddii Soomaaliland garab istaag lahaydeen oo inta daaro dabada ku wadataan idin baabinaya Soomaaliland ictiraaf siin lahaydeen wallahi billahi tallahi lix bilood gudahood baa Muqdisho ku noqon lahayd caalami ku noqon lahayd oo nabad ay ku noqon lahayd ciidankan aanu dhisnay ee geesiyaasha aanu idin soo diri lahayn nabad baa wax lagu dhameyn lahaa reer Soomaaliland waxay aad u yaqaanaan colaadda sukeeya sida loo dhameeyo waa dad iyagu haddii la baabiyay haddii la xasuuqaba dulqaad leh oo waxay qaataan iyagaa wax saamaxa nabaddu waxay ku imanaysaa inaad aarsato ma inaad wax saamaxdo xaaji cabdiwaraabe xaaji cabdiwaraabe waa taqaanaan حاجي عبد الكريم حاجي عبد ورابو اتقانن waxa weeyu wax libaani minka ka tirsan ee ba guurtida ee wuxuu ahaa ninki abihi iyo adeerki wuxuu ahaa abihi iyo walaalki wuxuu ahaa ana garaneeyay ayaa la dilay isagoo nin dhalinyaro ah oo 15 jir meelahaasa حاجي عبد ورابو dabeytana wuxuu tagay qabiil qaran man noqdadaas waxa qabiil qaran man noqdada haya waa daarood wax kale ma iyaguna waa wada qabaa'il waxa qabiil qaran ma noqdada haya waa daarood wallahi inaana cid kale ahayn hawiyana maskaxda malaa way sixreeno sheeka aan jirin bay ku rogeen war qabiil qaran ma noqday intaad ku jirto nin walba deegaankiisa cid uga lax jecla badani ma jirtee bal adigu deegaankaaga yuu nabadeeyo bal wax ka dhigo dadkan dhimanaya dhiigooda qulqulaya hagaaji arintii xaaji cabdi waraabe aan u soo noqdo xaaji cabdi waraabe isagoo 15 jir buu tagay waaye walaal mahdi timir waan saarayna wixii caytay mahdi ilaahay ilaahdo ninkii aabihii dilay iyo walaalkii mid u haabaana nimanka kale saari karin laakiin labada mid buu ahaa ayaa isaga iyo laba nin oo kale qoriq ah ka yeeqaateen waxay damceen inay u soo aaraan ninkii kadib ninkii bay ku dhaxeen ninkii wuu soo dhaweeyay si fiican buu soo sooriyeeyay guri buu mataqaanaa oo ila xidhay maasha allah tabaarikallah aabihii buu ahaa soo maaha toore shucayb haa walaal waa sax waa sax wallaah aabihii buu ahaa gurigii si fiican buu soo dhaweeyey habeenkii dabeedna wax walba waa siiyey xoolo u qalay waa sooriyeeyey qorigiina dhinacan waxay ugu tala galeen inay ninkaa dilaan oo ay ugu aaraan aabihii xaaji cabdi waraabe dabeetana habeenkii markii saqdii dhaxaa ahayd baa roob soo da-ay roobkaasi markuu soo da-ayba ninkii soo kacay ninkii mataqaanaa ay rabeen inay aabihii dilay ay rabeen inay ugu aaraan ayuu soo ninkii baa soo kacay nin naxariis badan buu ahaa markuu soo kacay buu dabeetana xaaji cabdi waraabe iyo labadii wiil ee kale la socday ayuu busta weyn oo darbaan u soo qaaday roobkii dhaxantii buu ka huwiyey xaaji cabdi waraabe wuu kacay naxariis buu dareemay xaaji cabdi waraabe wuu jirdhacooday su-aal buu is weydiiyey marka xaaji cabdi waraabe wuxuu yidhi sababta ilaahay baa la buu yidhi xaaji cabdi waraabe qofkan ilaahay baa ku sababay aabbaha waxaa laga yaabaa inuu aabbahaaba qaldanaa oo ninkani uu nin dee arrimo kale ku dilay uu ahaa ninka sidaa kuugu naxariistay ee sidaa kuu soo dhaweeyey ee maata bustaha ku huwiyey sidii hooyada yahay ee dareemay inaad dhaxmoonayso maanta miyaad xabad u quudhaysaa xaaji cabdi waraabe go-aankiisii intaasoo kaliya bedeshay insaaninimada iyo soo dhaweynta iyo raxmadda u sameeyey ayaa go-aankiisii ahaa inuu aabihii ugu aara ninkan dilay bedeshay taariikhdaana baaldahab u gasha xaaji cabdi waraabe go-aan buu qaatay wuxuu yidhi ninkan aan ugu ma dilayo waanan saamaxayaa sidiibuu go-aankii dib ugula noqday aroornimadii markuu waagu baryey baa ninkii u imid ii warrama buu yidhi warnimo iyo xalay xili dambaa timaadeena balaan iswareysano way iswareysteen waxay u socdeen buu u sheegay go-aankiinu ku noqdaan u sheegay wuxuu yidhi war anugu waxaanu u soconnay ninkii hebel ahaa ma garanaysa haa anigu
إنك يسيب أنا هاي وحنا نسعدين إنه آرون هذا كوديرو لكن وانا جاي قلقة على الكاي يسمى فلكا ينحرست أيو سوريا دا أيو وحاء النص ما يسي أي أنا وان كل لاوي أبا هاي وتجي صار نقط مايو إلهي بانو كعنت هذا خص بابي لكن ديك ديك وقع أرجودي ما يبود حاج عبد ورابه يا ديك ديك وقع أرجودي ما يه قان كي جوا كن نقضي وأنا كسامحي والسلام عليكم نكي وقادم واي وانو يابي إن أنتي سيبانو حاج عبد ورابه كدري قبردي وجوه رئيسي وجرس له حاج عبد ورابه إن أنتي سيبانو كدري هل خاصانو حاج عبد ورابه سلطلتي إياه ما رحني مدي وكل وريجي مركا أدوني سن نبض مركا أدوني سيسلاح مركا أدوني سيندي مدة إسكو سوتشيتو وحل إيري دن تاموغي بيرجعني ما كشرتا دن تاموغي أي رجعني ما كشرتاي وأنا ذاتو تهذا إلا وذات لقذاوحي كشرت وأنا دوناك يسامح قالت إلهي باب أدو مدي سعفية هل تبى ذاتك الرسو مال الآن وحاي كحل داري هنا يكون أكسنيهين sida umada la isku soo jiido ee ma taqaana ihsaanka lagu sameeyo ee loo heshiisay aad u yaqaana hadii aanay dhibaatooyinka ay noo geysteen iyo xasuuqii aanay mar labaad xaasidnimo iyo munaafaqad iyo xaqiraad aanay noogu tari lahayn wallahi billahi tallahi Soomaaliya halkaas uu may gaadheen nabad baynu ka dhigi lahayn laakiin wasladda ku dhex jirta waxa la yiri loodu neefka baadidi markuu ku jiro habeenka xarada kuma xasisho geeska ayaa isla dhacda geeska ku dhex jira koonfurta Soomaaliya waa daarood daaroodna inta uu madaxda iyo raisul wasaaraha u yahay ee uu munaafaqada iyo cayda iyo propagandaha iyo khiyaaliga iyo faanka ka dhex wado ee umada Soomaaliyeed kala dilayo Soomaaliya waa habeenkii xalay ahaa u tagay inay nabad u dhalato waxa Soomaali ku kala dhex jiray ee damaca siyaasadeed iyo maamul xumada iyo masuqmaasuqa iyo qabyaalada kula dhex jiraana waa daarood buu hadii beelaha hawiye iyo beelaha kala iska gartaana Soomaaliya in uun bay nabad noqon doonta daarood waa ninkii shalay Soomaali kala dilay waa ninkii aayadihi Ilaahay beeniyay waa ninkii dhirag iyo dumarku waa siman yihiin waa ninkii umadii walaalaha ahayd ee hilow iyo galgacalka isku qabtay xasuuqay ciidankoodii ashuurtooda lagu dhisay ku baabiyay waa ninkii Soomaali halka kala dhigay kiibay dabada ku wataa kiibay madax u dooranayaan kiibay haddana caleema saarayaan kiibay amaanayaan isagina intuu raamnimada Soomaaliyeed baan ka shaqeynayaa iyo umad Soomaaliyeed ayuu haddana munaafaqad iyo xaasidnimo ay ka wada waadiga arkay baraha bulshada waxa ay tamayay umada isku diraya ee kala qaybinaya waa iyaga wey calaayahaad waxaan ku soo gabagabeynayaa tala waxaan siinayaa reed demirchu war muqdisho markii hore ka bilaaba nabadeeya beelahan maanta idinku soo duulay ee daarood ugu horeeyana nin walba deegaankiisa ku noqdo wariyaha he Puntland baad ka timid Soomaaha ha adeerow deegaankaaga ku noqdo deegaankaaga wad nabadaysaa Soomaaha ku noqdo deegaankaaga waaye Jubaland ku noqdo koonfur galbeedland ku noqdo Soomaaliland ta idinka u yeedhay iska soo eriya kuwad u yeedhateen iska soo eriya markaad isa saafisaan ee deegaankiina hagaajisataan ciddi markaa midnimo idinla rabta ee wax idinla qaybsanaysa war waxaanan hayaaye kan ila kaale dhamarka laakiin meeshaadii baa garoonkii kubadda lagu ciyaaray noqotay oo la baabiinaya nin walbana deegaankii ku soo dhisanaya waa duqnimadaada weey waxaan ugu baaqayaa beelaha weeye war haddii doonaysaan maanta Puntland idin ma rabta inay Muqdisho raacdo Puntland ma rabta in Muqdisho laga xukumo Kismaayo ma rabto in Muqdisho laga xukumo ee Koonfur Galbeed ma rabto nima ku rabin marka maxaa ku taba dhigay adiguna deegaankaaga dhiso markada awood yeelatay deegaankaaga dhisato kii ku rabe ee ku jecel dabadeedna wax la qaybso kii kale aan ku rabin maxaa ka galay Soomaaliland qalad baad ku haysaan oo waad ka gardarantiin Soomaaliland waxaad garan weydeen bay garatay waxaan anigu caawa garanayeen ka hadlay Soomaaliland garatay dibta Soomaali iyo waxa dhibaatada ka wadaan inay daarood yihiin bay Soomaaliland garatay lixdankii wixii aan u dagaalanayna waxay ahayd siyaasad xumada maamul xumada qabyaalada kala qaybinta cunfiga nimanka daarood ay Soomaaliya ku dhex joogeen iyo kursi jacaylka iyo maamul jacaylka ay ahayd inta aad garan weyday bay Soomaaliland garatay walaalow Soomaaliland waxay idin tiri walaal banaankaas aanu idin ka nahay dhibaatadiina loo geysteena cidna godob uguma qabno aynu isnabad gelinno
dalkiina nabadaysta hagaajista markad nabadaysataan aad hagaajisataan noo kaalaya war maxaynu kala yeelnaa dhah waxaan idin sheegayaa ku soo gabagabeynayaa beelaha hawiye anigu muddo 15 sano aan daraasadan waday waxa dhibaatooyin ugu wadaa waa beelaha hawiye daaro oo waliba beelaha hawiyeedna daarootku nagu soo diro iyagu maaha iyagu way ogiin walaalayno wax naga dhaxeeya in marka ay run run noqoto ay hargeysa irkadaan bay ogiin maantaba suldaankii guud ee hawiye madaxtooyada Soomaaliland buu jooga waanu qiray Soomaaliland dadkeeduna wax qabsadeen culimadoodi maanta waxa joogta madaxtooyada Soomaaliland ninka hawiye ee maanta Soomaaliland taga waa wallahi ninka reer Sheekh Saxaaq Hargeysa jooga waa kaga qiimo badan yahay kor buu ka jaacid sida uu eegtaa ma jirto ninka hawiye jigjiga taga amba Puntland taga amba Jabuuti taga amba Garissa tagana wallahi meel god baa lagu aasaa meel alla meel u maray baa la waayay Al-Shabaab inta lagu shaambadayay baa Mareykan loo dhiibaa ba Ethiopiana ba Kenya intaasay qiimeyn kari laayeen marka waa la og yahay marka dadkay nagu dhex jira waa dadka Soomaaliland aayad ay aayahayd ka tashatay dalkeedii bi hagaajisatay waxay ogtahay nin garow ka soo shaqo tagay nin caabud waaqiye gada ka soo shaqo tagay nin jigjiga ka soo shaqo tagay nin Gaarisa ka soo shaqo tagay in aanu Hargeysa u soo shaqo tagayn bay ogtahay Soomaaliland oonay marti u noqonay marka idinka dibta waxay nagu wada suxufiyiinta waad aragtay BBC-da waxa maamula nimanka hawiye VOA-da waad aragtay waxay nagu hayaan Daahir Cali waad aragtay boos waad aragtay Agma Dhiga waad aragtay Aamina Muuse Weheliye waad aragtay dhamaan waa suxufiyiintoodii Soomaaliland bay sidaa u soo eegayaan war Soomaaliland idinku ma lehidin Hargeysa iyo Soomaaliland dadkeedii baa u tashaday nus milyoon baan ku waayeen dhiig badan baa u daatay waxaad idinku garan waydeen bay garteen war Muqdisho aad leedina Muqdisho ay ku filnaato mudug ay ku filnaato balad weyn ay ku filnaado alxamdulillaah inta tiraahdaan dantiina garto deegaanadiina ka shaqeeya waayahay Ahmed waa daarood weeye ninka Ahmed Muuse laas aanood iyo Boorama waa Soomaali oo lama diidana laakiin waa nabad laas aanood iyo Boorama waa nabad nabad bay ku nool yihiin nabad bay ku caana maaleen alxamdulillaah bay ku jiraan adiguna Muqdisho intaad qarxisay oo baabisay oo dadkoodii dhiigoodii mindhicirkoodii wadada soo dhigtay ayaad Muqdisho la fadhida laas aanood iyo Boorama waa nabad waa Soomaali bal aqliga ay garan laayeen maxaa iga galay nin nabad ku seexanayo ku soo toosayo wax baranayo oo alxamdulillaah ku jira qabiil qaran noqon maayo waa yahay qabiil yaanu qaran noqone bal adigu wuxuu noqon farta beeni Jamaal isku bay Jabuuti dadkii ilaahay baa u tashaday oo ciinsi Caafar baale waa qabaail waa laba qabiil oo kaliya maanta Dubai ee Afrika ku socota dawladda deegaanka Soomaalida qabaail baa dega sida uu eegtay waa aragtay Soomaaliland beelo walaal aad dega dawadiga arkaya maanta waxay ku socotaa Mareykan bay ku dhawday Soomaaliland dimuqraadiyadda dawlad wanaaga nabadda halkan uu la fadhiin qabiil qaran ma noqonayo way noqdeen oo Soomaali qabiil bay ay wax ku noqotay war bal adigu bal Muqdisho uu nabade dantaadana garo midug nabade garowa nabade maanta ciidana jinabi ay indhax jooga Puntland Amazon ma joogto Kismaayo ciidama Ethiopiaano ad kulka shalaad laga soo diray baad ee jooga oo waa iska Ethiopia Kismaayo Ethiopia isata maxaa adiga Amisom iyo qaramada madoobay iyo nin jigjiga kan maxaa kugu soo ururiyay dantaada garo halkan waa la fadhiin qabiil qaran ma noqonayo iyo ma taqaana Ahmed Musow hadaana daarood ahayn daarood baa sheekada ku sheekeya qabiil qaran ma noqonayo oo Puntland waayo oo kulka shanaad waayo oo Jubaland waayo maxay yihiin ma qaran ba deegaanadoodii bay dhisteen waa qabaail wey haye maxaa markaa adiga midnimo Soomaaliyeed ka galay Muqdisho aad leedahay oo baabaaysa oo maalin walba fooqiyadaadii iyo suuqyadaadii gubanayaano dadkaagii iyo hooyooyinka mudhicirkoodu googo ayaane maxaa ka galay in deegaankiisii dhistay ninka Ahmed Muuse hadii uu nin hawiye yahay waxaan u baaqayaa wardantiina garta oo Muqdisho idinka badanahay idinku filnaato oo ajinabigan Soomaali iyo gaali iyo cid walba leh iska saar oo marka hore horta maanta tusaale aan ku siinayaa gaaban dadku waa isku mid Ahmed inda adag iyo muran looma baahna dadku waa isku mid laakiin dantaada garaa adigu tusaale aan ku siinayaa maanta gurigaaga iyo qashin ka buuxo oo uraya oo wax walba leh
hadda tiraahdo dad baan macsuumaya ka waran oo dadkaaga dhimanayaan gaajo macluulayaan horta gurigaaga iska fiiq oo xashiishkan iyo qulunkan iyo waxan ku dhex jira ka fiiq nabade qurxi dadkaaga carruurtaada dhargi dabeedna wixii kale ee walaalkaa iyo horumarkaaga jecel soo dhowe war horta waxa idinku dhex jira reer muqdishooy iska saara walaal aad iyo aad baan idin salaamayaa dadkan murankooda lagama lagu baxo nimankan miidiyaha iyo saxaafadda ku badan ee soomaali waa mid iyo ee qabiil qaran ma noqday iyo la fadhiya waxa weeye waa daarood uun hawiyana wuxuu noqday dameerkii marna la reranayay marna la xasuuqayay ee marna la baabiinayay oo caqli ma leh uu dantiisa ku garto waxaa lagu mashquuliyay somalilan hay aad iyo aad baan idiin salaamayaa waqti dheer baan ku jiray waxay noo ballana waddada halaq inaynu iska xidhno waxa innaga inala gudboon fidmada iyo faragelinta iyo kala qaybinta iyo waddada halaqee nagu furmay si kastoo aynu iskaga xidhi karnay inaynu iska xidhno oo aynu dadkan geed iska saarno oo aynu sacad u kala baxno baasaboorka jabuuti hala la hadlo haddii aana intaa shacabka u qabanayna intaynu ictiraafelayno waxba yeenaan been isku sheegin laynama ictiraafsana ilaahay baana ictiraafsan inaynu sida soomaaliya muqdisho u nidhaahno soomaaliya waa muqadas iyo madaxweynaha ummadda soomaaliyeed khiyaal iskugu sheekayna ma etoobiya amba jabuuti ummadda baasaboorka loo furo ha ka qaataan intaynu ictiraafelayna haddii ilaahay idhaahdo soomaaliyana si toos aynu iskaga xidhno haddaan la xidhinna wallaahi billaahi tollaahi dhammaan reer somalilan soomaaliya u guuri doonaan midnimo soomaaliyeedna lama shaqaynayee daarood baa raba inay muqdishona way baabiyeen daarood oo kaadideedii bay kalax ku shugeen oo way baabiyeen hargeysana inay ku daraan bay rabaan ay baabiyaan sheekadaasaa socota aad iyo aad baan idiin salaamayaa waxay noo ballannaa barnaamijyada taxanaha waynu wadaynaa ciidamadeenna sharafta iyo qiimaha badan leh yaan la cambaaraynin yaan la brobogandaynin $70 baynu siinaa waa ciidamo muwaadiniina hadda xusbigii waddana wuxuu bilaabay inuu ciidamadii wax ka sheego waa qalad ciidamadu waa inay awooddooda isticmaalaan oo wixii soo faragashada tallaabo sharciya ka qaadaan aad iyo aad baan idiin salaamayaa waxay noo ballannaa af iyo adinba inaynu qarankeenna ku difaacno waxay noo ballanay inu cadowgeenna meel uga soo wada jeedsanno waxay noo ballanay inaynu dadka kala baranno warbaahinta kala baranno cadowgeennu waa nimankaa garoweeye ka soo jeeda mataqaanaa dhulkaa ka soo jeeda aynu meel uga soo wada jeedsanno soomaalida kale dembi nagama gelin aad iyo aad baan idin salaamayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.